dilaaga saxafiga waa barnaamij gaara oo aan ku eegi doono silsilo soo taxnayd muddo oo lagu ugaarsanayay wariyaasha taasoo uu dhexda ka hayay xasan xanafi xaaji oo ahaa markiisii hore wariye ka soo shaqeeyay idaacado ay ka mid tahay idaacaddii maxalliga ahayd IQK ee muqdisho oo markii dambe ka mid noqotay idaacadihii al-shabaab lalaqaysteen حسن حنفي حاج عبد السلام وحونا لشي سعين تبادن كسو دحقاتي على الشباب وحانا او كمي هاي ارجوغ ياش اوغو عانسان كوحداسي مارك الله ايغو تعدية لاي جيسين وانا شخص جي كلا شقين جري كوحد اوغوس اكس على الشباب دلالك ورياشا سو مالدا حدبا حسن حنفي واكوما اساق ايان نوشر رحية قيب كمي دقنا لشي سا مكا ايغو سدحان الله حسن حاج حنفي حاج عبد السلام taariikhdii aanu sidaad waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaan ku soo badbaaray isla magaalada Muqdisho dadku goboladu tagtago marka laga reebo inta yar oo hawshii amanka iskoolay shabaab kullay aan la waday oo aan goboladda Soomaaliya mabruucna aan aaday marka laga reebo inta kale waxaan ahay nin dhalinyaro Muqdisho ah Muqdisho ku wax bartay dugsigay hoose dhexe ee Muqdisho ku dhameystay sare Muqdisho ku dhameystay jaamacad kamid jaamacadaha Soomaaliya waxaan koo ku yaalay garaan Muqdisho ka wax bartay sanadii 2003 dhamaad bilowgeedii ayaa waxaan ku biiray raadiyo Muqdisho codka shacabka oo markaas uu maamulayay injineer Xuseen Maxamed Ciidid dabadeeto laba bilood kadib waxaan ku biiray idaaca Tufaan Kariim IQK idaaca Tufaan Kariimka Dr. Sheikh Daan Maxamed Geelle oo gudoomiye ka ahaa milkiyadeedana u lahaa intaas markaan ku biiray idaacaddu ilaa 2006 ama 7 ay raadee waxaan la shaqeynayay wagaahinta IQK anigoo isla dhinaca kale ka waday hawsha ah la shaqeynta nimankaas waxaan anigu u aaminsanaa oo ahaa in shaqadeedii aan wato xilliyada shaqadu aan ka madax banaanahay oo aan shaqada isugu soconina in aan iyagii aado ayaa isku wadi jiray labada shaqo maadaama jimco oo kale idaacadda quraanka waxay ahayd mid laga shaqeyn jiray marka laga reebo barnaamij aan ka lahaa oo jimcada nasashada jimcada la dhigi jiray oo soo gali jiray fiidkii hal saac laba saac ka bixi jiray marka laga reebo inta kale jimco ma laga shaqeyn jimcadii xaggaan aad jiray maalmaha kale reporter aan ku bilaabay shaqadii inta marka warkiga keensado ayagaan aadi jiray sida ayaa ku iskula shaqeyn jiray labadana sida ka muuqatay baa xog badan horey aan wada ogeyn ana xasan qalkiisii horeeyo markii halkaan aan imid raadiyo Muqdisho gaar ahaan kiisas aniga horeeyo rag badan oo saaxiibo halkaan ka shaqeynaya lagu dilay ugu horeeyay Allah naxariistay abkay kiiskii lagu dilay maqalkiisa waa markii ugu horeysa aan maqlay waxaan markii aan maqlay in kiiskaas qofku lagu lahaa oo dhamaankan dadka dhibaateeya oo dadka dila inuu ka mid yahay markii aan maqlay ana hadda sawirka aan ka qaadanayay waxa weli mid ahaa sawirka aan ka heystay dhamaan nimankaas guud ahaan waa anigu hal sawir oo dadka dad dila waa naxariis lahayn sawirka aan ka heysto oo ahaa asigana kaas uun baan ka qaatay cabsida ay ka qabaan Xasan Xanafi wariyaasha waxa ay tahay inta la'eg oo ay ka cabsanayaan Al-Shabaab mid la mid ayay ka cabsanayaan aniga xasan xanafi aqoon uma lihi mana aanan aqoonin laakiin maqal ayaan ku maqlay waxaana ku aqaanaa oo aan ku maqlay inuu yahay nin u qidmeeya al-shabaab shir qol iyo marimna u maleega wariyeyaasha soomaaliyeed waxaan ku maqlay inuu dilal qorsheysan ka soo bilaabay wariyeyaashii waaweynaa ee Honafrig Mahad Axmed Cilmi iyo ninka la jiray Cali Imaan Sharmaake illa ma dilalka ay ka yimaadeen in wariyeyaasha baabuur lagu horjarto ama kali kali loo dilo oo mid mid loo shir qorshana waxaan ku maqlay in Xasan Xanafi tiim uu hoggaamiyo oo dhowr wariye ah wariyeyaasha ku dhex jiray oo dhexdooda marina ka abaabulayay oo shir qoola u dhigay inuu ka mid ahaa hormuud oo u yahay asiga iyo tiim la yiraahdo Yunis Jibriil nin kale oo la yiraahdo Stella waxaan ku wada maqlay dhammaantood rag u qidmeeya Al-Shabaab oo shir qoola wariyeyaasha oo u maleega dabinno lagu dilo wariyeyaasha waxaa la ii sheegay in rag badan oo wariyeyaasha dalka joogay gaar ahaan reeriga Muqdisho uu dilay waxaa la ii sheegay abkay ninkii la oran jiray ee u shaqeynayay reeriga Muqdisho markuu qabtay boo hore ka soo hadlay isagoon wali dilin abkay baan haynaa waana dilaynaa buu yiri meedkiisa soo doonta
إن رج إذا عدى بقى قبته يعطي كدوبي كد من ميت كمان دونا نسوق هذا. حسن isagoo wariye ah ayuu sidaad maqleysaan muddo kamid ah ururka Al-Shabaab inkastoo markii dambe ay bilaabatay tuhuma la xiriira hawlaha u qarsan waxaana uu Xasan markii uu dareemay in loo tuhmayo uliisa Al-Shabaab uu iska aruriyay warbaahinta isagoo si rasmi ah uga mid noqday ururka Al-Shabaab oo ka soo qabtay xilal kala duwan waxa shaqadeeda ugu dhiirigeliyay oo aan ku biiray tankeeda sabab uu ahaa in la yiraahdo aadan حاشي فارح عيرو وسأقول ديارة دجالكو مرايكم كوي كدرين مقالة دو سمراب عاصمة دا جبل كجل جدود جبل دا الصومالية سلام دي لبادا كون أفرتي آخر كيدي أيام كمل نقضي رج ملشيا ده هو لو أقابله مال وربحين عصر كصلاح الدين وعيد خبري تليانيا وكوي على دكمة هديوة دكمة أنا تاعي يعني جينيا دبر كتب بيت سبتال كتب لي دبيتو إن مدة أيام لشقيني دجال كي وحاب الله ذي لدجال إنك أوروكي إسبيسي لدجال إنك أرجع حسدا يود حي ميدو ومحكمة إسلامية أو إقاب كهاي رجاس ومركز شباب يلويري مع جيل جديد يو كلا صدح بارتي أو كلا بارتي أو جامني آدم عيرو أو ماشي صلقوها بارتا وهو جامن الشيخ عبد الله الشيخ عبد الله المختار وهذا دولة الصومالية كمدة يبارتا كرو وهو جامن يي نودات كل اللي جري الشيخ حسن تركي إنه بيريودي أنت حبسي بكرة اللي جوش شيء مالك اسمعين إنه بيريودي إذا يكون مدرنا هذا كمن نقشه أوروكاس يكون ديرتان كي يهوله يجي أنا وقتا أيام حقا نتيجة جري حقا نتيجة جري يدو مركز يكون حرناين رجاس المدقوبا لعجاء كه الجيران رج جناح ستاء أما رج يجو أؤ من سنين إن الدين تأجر جيران وشركة خار الهايين محن كرادة رجس قارنا رج دي بتجوب أخو بتجوب أي هايين ده أنا وحن كمل ده دبتي رج سلري قاعدة من شهر جاء أنا ونوحي كتب رج الجيران نفط يدي يمال كي يجي جري إسلام إيشاس من اللي يراده مع شعبان أو سيرنا وكلن تاي مل اللي هي جلسور ودلك عياك تي ده أي إجلوري جري هوشنا سيداس أي هو من لا بد يكون يتضوادي بالوريدي أما بشي سدحات عن ده أي سب نبه وهو محن كورا ده يشاف بيري الشباب بركي الشعي ده بديتو أي لو أمير قلوا ما جعابي أنت اللي جراح من عدي محمد جدانه ومركز سكومة جعابي الشيخ مختار عبد الرحمن أبو زبير وسيدة يويرينا نبتي ودا شقين تي مدى كلادوان كديب وحالي قمت لقاي مكتب كإعلام كأمر فافنتا باهنتا حركة شوام جايدين أنا إذا مركز مسؤولي يوبي بإنكا حرير كنشادة أمور باهنتا مدى حبانان يتن الشباب مركز ورقيس لي الجهاد يوم وبسايد لي رادة الجهاد .com أما .net لابدو باها xiriirku ka dhaxeeya afayeenada hadlaya iyo waxa xarakiga ah ee soo baxayo iyo cid loo gudbinayo iyo sida loo kala maareeyo masuulkaga noqday markay koowaad Al-Shabaab markaan ku biiray waxaan ka mid ahaa milishada dirirta oo magaalada Muqdisho qoryaha ku sidata howlgal gaar ah oo ay qaban jireen majdho marka laga reebo ilaahay ku madarnaade in maxkamaduhu goolay midowga maxkamadda Islaamiga Soomaaliyeed wax la yiraahdo jir jooshan sagaal maxkamadood ay ahaayeen oo gudoomiye president madaxweyne Shariif Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Koore maxaan ku raadaa isha gudoomiye ka ah soo way caawin jireen iyaguna hoolooda gaarka way fushin jireen meeshaas ayaan xarun u ahayd dadkaas ayaan kamid ahaa meeshaas ayaa qoryaha lagu tutusi jiray waxa kale saldhig caafimaad u ahayd oo meel ay ka duulaan u ahayd markaas la jiray ogay mukaab oo ku yaala asagana isla degmada Yaqshiid dhabarka damba shirkada la yiraahdo warshada baastada ayay waxaan ku raasalay go ahayd caafimaadkooda uu ka duuli jiray hawlahooda ay ku jiray markasho sawirka guud marka la bixinayo waa meel markaz ah oo dadku ku wax bartaan laakiin sawirka gaar ahaaneed ee meesha ku jira waa meel rug caafimaad u ah Al-Shabaab shaxsada weesana gudoomiye uu magacaawnay asaana markaas fadhi jiray xafiiska ee Ubay Mukaab sidaas ayayna labada saldhig ayay ku laayeen Muqdisho Cabdullaahi Macalin Mutaaran ina aan ee degmooyinka Yaqshiid iyo Cabdi Aziz Shibis Bonder ina aan adigu ee radiis ay degan yihiin ay wasayn ka shaqeyn jiray
marka raga kororeerto ee maxan kororeer turka asturkina ina ajbuun ka jiray waxa ka dhacay waxa ahayd in isku gurmadaan qoladii culays la soo saarna qolada kale u gurmato intaas uba ka dhaxay siraad laakiin kala amiir ay ahaayeen dad badan fikir kama haystaan sababta loo ugaarsado wariyasha laakiin Hassan Hanafi oo loo haysto dilalka wariyasha intooda badan ayaa sharaxaya sirta ka dambeysa qaarajinta wariyasha Soomaalida maanta Muqdisho warbaahin fara badan ka jira idaacad fara badan ka jira telefishin fara badan wakiilo ka sameeystay Muqdisho shabaab dadka dhan ama wariyasho dhan waxay ugu xukumeen xukun gaalnimo ah gaalnimo ku celinaya gaalnimo ah لكن سرات سي اوكال هوريدا لو دكداي سومااليدا تيرهدا مانتا عيد الشباب اي عادتويدا كلا دخيدو وا دولتا فدرالكا سوماليا اي عيدمدا عاونايو اميسوم اي اني نمد نو الااليان او يمد سوماليا وخا ام بريف غريسانا او ان اميسانا انا وخاي تاهي نيمانكاس ما مين مقدشو ما جوغو وريو الا انت لا شقايده مويه انت كلا وخا اي كا اميسان يي ان حكم غالما اي كو جيران حكم كا اي قادانيان مرتد اي تاهي ان لا ودا دلنا اي ديغودا اي مالكودا اي او بنانتاهي مال من الأيام سراسي أقول قبته سراسي أقول هذا لوكل تقول هذا كل شيء يعني لكل هريسين يوم مال بمال نم بمال أجشونا هذيك الكران قعدتوا ذي كشر الله هذا الشباب أجشوا قعدتوا ذي كشر الله وهاري وريال مكش قيلين بتشوف لكن أجشوا قعدتوا ذي كشر unfortunately محنكر هذا unfortunately أجشوا قعدتوا ذي كشر so ضد بعضنا ما تدور الصومالي كمدة وح أي أمسيه oo al-shabaabna kamid ahaan jiray in ay wariyo in muqdisho ka shaqeeyay maanta xukunka al-shabaab ee ka aaminsan ee taa xukun gaalnimo ah xukun diigooda iyo maalkooda in uu u banaan yahay laakiin wariyashu ma oga sirta ka dambeysana waxa ay tahay in laba mid ay tahay waa midda koowaad in loo kala hormaro in al-shabaab la qiimeeyo wariyashu murtadiin maahan waa dad runtii هول عادي عادو في عنو مدى الصومالي وحاي وعددك الصومالي ده نولو شو ده قوامية ويهي بدلة نينا وبدلة النبادة وبدلة ديبه الشيسينة وبدلة هرومركة وبدلة كانعسيك وبدلة وعدد رنتي هول عادي عادو مهيمة نولوش الصومالي ده اللوغو عرشستي قرأي وواده داد كان ويهي قيمة لي لكن قف قيمة لي ومرة بان وريه يدليان أقوياه كيدليان سركال كيدليان وسير كيدليان عروت يدليان قف كستا وآه يعني مرتد وآه قف كستا وآه قف دين تكبحي لكن يلا دين تكبحي وحشرة مر عن حرنا وعن مخلي توريري وهذا تريان سقط خرنا محنكر هذا إيشي دولة سومالية إنه أبه شيء ما دام مع الشباب وقرنيرو dhalinyartaana inteeran hadda isla joogto iyo in badan Soomaaliyeed iyo adduunku dhalinyaro dhalinyaro sharafna walaan kartaa xumaanna walaan kartaa war magac aan wa disheen maxay ku disheen nimanku magacii dhalinyarto ay dilayaan aan soo celinno maxaa loo baxsha ugu saalay jiraa ururka gumaadka umada Soomaaliyeed hal jiraa duuxi ka dambeeyo anaga magaca al shabaab waa la bedelay waa la socotaan way kuma hasanta wasaaradda warfaafintu inay heedaha amniga ay runtii ay ayadoon laga fariisan xataa ay totally ay maxaan ku raahdaa ay magacaas bihir gelisay al-shabaab wax la yiraahdo al-shabaab magac macnaheedu waxa weeyaan waa dhalinyaro dhalinyarana magac fiican waay magac fiican inaan u ogolaano maahan in la wasaqeeyo cadowga aan la dagaalameyna waxa la yiraahdaa ugus waxa weeyaan waxa laga soo gaabshay waa ururka gumaadka ummada Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa saxaafada qaybaheeda kala duwan ee halkan fadhiya midda dawladdu ay maamusho on runtii aan shaqo weyn haysa iyo kuwa kale oo ayu naftooda shaqo weyn haya inta aan ku soo biirin ee ku soo biiraan maanta kadib waxaa loogu yeerayaa official name-ka oo inamanka ay leeyihiin waa Uus ma doonayno inaan idaacadaha Al-Shabaab ka maqalno Al-Shabaab.
isagoo sii sharaxaya xasan ugaarsiga wariyaasha waxa waajadaha labaad ee loo dilo wariyaasha ku micneeyay in laba midood ay noqoto warbaahintu mid meel marisa ajendaha kooxda iyo mid la aamusiyo habab kala duwanba ha loo maree waa marka labaadoo ah in wariye ama idaacad idaacadooda ka madax banaan ama wariyo aanan wariyahooda ahayn in uu soomaaliya ka howlgalo labadaasba way ku jirtaa waa in aan helaa ajendaha xafiiskii uu ku shaqaynayo waxaa kaloo qasaba inaan helaa ajendaha ka soo baxay xafiiskayga cid meel mariso haddii bulshada noqoto iyo haddii dadka soomaalida ama internationalku in loo sheegay noqoto inaan helaa ajendaha xafiiskayga ka soo baxay cid kale oo gudbiso soo masti waxaa ah cabsigelinta ma imaanayso haddaada wax dilin ma imaanayso wax cabsigelin ah waa in marka hore lagaaga dambeeya cabsi aadishaa cabdicasiis oo aad taqaanid aadishaa jaamac oo aad taqaanid aadishaa cabdulaahi oo aad taqaanid aadishaa xuseen oo aad taqaanid aadishaa xasan oo aad taqaanid soo cabduqaadirkan iyo maxaan kula geedigan iyo fulaankan kale axmedkan iyo maxamedkan kale marka inteena lala dilo it means waa cabsanayaan waxay ku dhiiranayaan booska ay mareen raggii saaxiibada ahaa hamari waa wax ay ka dib dhigayaan booskaasa isku mareen soo cabsidaas meesha way soo galaysaa oo qodobka labaad oo ahaa in wax allaada wixii ay rabaan loo sheego ma dhacayso ilaa ay wax cabsigeliyaan cabsigelintayna qayb ka taha waa wax jira iyadu inta badan waxaan maqalnaa wariye ayaa la dilay iyo mid baa la dhaawacay waxay dad badan isweydiinayaan inay jirto koox u diyaarsan qofkii wariye sheegtaba in la iska dilo iyo in la dilo oo keliya wariye ay soo sahansadeen oo kadibna sidaas ku dilaan wariyuhu cidda dilayso maxaan kula waa amni sida aad sheegta waa qoladii masuuliyadeeda ahayd cidda amraysuna ma ahan inuu isaga is-amray waa la soo amraa istilaac la'aanna maamin ruux bistoolada wato asan istilaac amrin ma fuliyo fariintuna sahan weeyaan sahankan qofka wuu samaynayaa mar alla markuu sameeyo maxaan ku dhahdaa waxaa la rabaa in la dilo cabdicasiis oo adiga ah in la dilo waxaa soo samaynaya ninkan oo cabdicasiis meel ku og ayaa soo samaynaya anigoo ah ruuxii wax dilayay iima soo sheegayo wuxuu u sheegaya ninkaas oo ah ninkii amiirka u haya isaga amiirkii wuxuu soo wacayaa waa amiirkii islaac ninkaas amiirkii islaac wuxuu wacayaa amiirkii guudo amniga amiirkii guudo amniga markii uu waco waxaa dhacayso ilaahay kuuma darnaadee warka ah maxaan ku dhahdaa iisheeg fulinta ah wuxuu soo wacayaa madaxii dilalka qorshaysnaa ayuu soo wacayaa madaxii dilalka qorshaysnaa wuxuu wacayaa axadka meesha uu joogo cabdicasiis oo muqdisho ah ruuxa mas-uulka uu ahay ruuxa mas-uulka uu ahay ayaa wacaya degmada cabdicasiis joogay degmadaas ayaa dad u dirayo sidaas weeyaan broseska silsiladda dilalka wariyaasha la bartilmaameedsanayo waxay ka soo bilaabatay allaha u naxariistee mahad axmed cilmi oo xilli aroornimo ah lagu dilay meel u dhow xaruntii hoonafriig ee daynile waxaana dilkaasi oo aysan jirin cid sheegatay wakhtigaasi la tuhunsanaa inay ka dambeeyeen kooxda ugus ekis al-shabaab oo wakhtiyadaasi ay baranayaan dadka soomaaliyeed waxaana la aaminsanaa inuu xasan xanafi ahaa shaqhsigii shirqoolkaasi soo maleegay wariyaal ka tirsanaa shirkaddii warbaahinta hoonafriig waxay sheegeen inay maalmo ka hor intii aan la dilin mahad ku arki jireen xasan xanafi maqaayad yar oo ka soo horjeeda hoonafriig halkaas oo uu fadhin jiray isaga lafahaantiisu ma diidana xasan inay halkaas isku arkeen wariyaal ka tirsan hoonafriig way jirtaa warka aad sheegaysid hal maalin ayay ahayd rag hoonafriig ka shaqeeyay inaan isku aragnay hoonafriig ismihii ay ku taallay hadda ma garan karo cid degtay waxaa ka soo horjeeda piibita subaxii lagu cabi jiray qaxwo iyo sambuus ama isku qabsi wax la yidhaahdo mashmashii sambuus aniguna aan degnaa dhabarka dambo ee piibitada waxaa dhici jirtay markaa in subaxii markaan salaada soo tukado masaajid garaashta ku yaallaan ku soo tukan jiray dhacgunta ah waxaan soo fadhiisan jiray goobtan goobtan markaan soo fadhiisto dabadeeto waxaa dhici jirtay inaan ku shaaho ama ku qaxwo cabo wariyaashoon afriiq warka laba saac ayay ayaguna usoo shaqo tegi jireen hal saac iyo xoogoo ayay imaan jireen deeto qaar iyaga ka mid ah ma aha mostary ama badanaa ma la dhihi karo qaar iyaga ka mid ah way dhacday in aan isku aragnay maalin maalmaha ka mid ah xasuusta aan xasuusanahay aan dhihi karo hebel iyo hebele ahaa ama hebel bisu ahaa in aan meeshaas aad sheegaysa aan isku aragnay way jirtaa aniguna markaas meeshaas maqaayadda meesha ka dambayso ayaan guri ahaan degnaa laakiin ajendahaygu ma ahayn dilka cabdullaahi kulmiyaa ka mid ahaa
أحد أن عبد الله كلمية هين اسمه أنا أعرف ماشي عبد الله كلمية عدو وحجرتي إن وليه مركلية معها إن عن دور معلومات عن نيكا اللي يراد حسن حنفي عن حلي الشقة عن الصعدي عن كواركي ملير أو مقاهي أح و وهالقل أو قبر سهر اللي يرادوا أي هون أفريقيا هرتاد كسر ميسي وراشين كي شاهي وحياة بعض في قصة ميجرت ماشي صقف اللي وهي كل جنيد جورجا أجسمها هون أفريقيا أحمد عبد السلام أو الباب ك هون أفريقيا يتصل صقف بجناين مركز حسن حنفي دور سبحان مشك مري دور سبحان أركي صقف حتى وحن أركي أتفهمي سيد نن ديجان كاي إنه صن هين سو طاس سو سو كل شيء إنه ديجان كاي حقيقة كنت هاي وقولي هان ضم ب فلسطين يحمي عشان أنا بركض عند ديجان هاي مركا وإن ماشي أنا عند ديجان هاي أنت حوجا شيء يخوي سو صوت أنت حسن حنفي وحو كدو ديا إنه صن وحبة كوجين ديل كمهد لكن مركي لا دعوة كدم أي على الشباب كور جليان إنه يدلين مهد أحمد علمي كدمنا لادرة إنه صو حقيقة دمشي دعوة سدوا وياه حال كمهد ما هذا مركل ديله رجيد ديله قار نن أميروها أي سواعي أنا جودة مال سكولا عبد الرحمن يوسف العدالة يقان سكول كأنا نو كده يجري توفيق برادرس أنا جيف سواعي ديتو محن كده هذا يشوف هو يرنيه نكاسة دلني حبضنا ما لحن وفرني دعوة إنه قاري أيان الله يشجع سوبر كاس هوبي وحن وعرق رجاله محن أو كرم هذا كمدها من الحسن موسى سبرية وهذا إن يوروب إيس إن يوروب أي ثينك إنه يوروب شو أنا ما لين يا محن كره ده معي جيبي قد عد الله لعد يوريو أو هذا فيك الشقيده والمينيس زين أو كرم حمدان فيو هذا وكيلك هو مدشاك مداي والمينيس مركي دم حسن موسى كوا علي حسن موسى إنه محن كره وح إيشة سوى حجرا ديتو حوري وحن جونا استال مدينة ما هذا وح كشرا صلاة استالكا وحنا القصة ما يدونا خلين هلسنا ووي هاي أنت أصلا كم مرة فكرة سو إلمني يقول مركز بقاري ماركت هي إيا لي جراش يقولوا قاري جانا صوب هاي نللي رادو محمود علي ربنا يستع وريها وهذا اللي أصينا دنتي محن كل هذا متشكر دنتي 2014 كي هذا هي مركز يدوا نكيا وطي استلم دينا نحن استوال مدينه ان جوغنا سالاد ما هادو كجيران تاغي ماشيا ان ام ام دوره يرق بدن اسكو ارغنا فلسطين احمد ان حاجو رق بدن ماشي اسكو ارنو ديالا وا كتعسي ماشي حالات ديدا مبي رقي سو وعيين مخان كورادا ايشا استوال سالادو ساريا سوغا ادي حوالي 3 ساعه اي خوغو مري اهد دقيقه لا سوقد مشي كرو ايا سو بخي دكتوركي وحنا ورغليي ان غيريدا ما حد انو دنتي مركاس حالاد adaga lagu jiray oo runtii argagax leh dil wuxuu ahaakii noogu horeeyay oo qof saxafiya si barere loo geysto waliba anagana la shaqeynahay marka dareenkayga hadda aad ugu maxsuusto inuu soo wacay laakiin waxaan qiyaasaa dadkii soo wacay inuu ku jiray sababtoo ah laba qof oo kaliya ay soo wacaybo xasan cade iyo qof kale inuu asaga ahaayeen jecel qof rag uu ahaa qofkaas dabcan ma had ma dhintay ayuu yiri mise waa dhaawac marka waxba kama sheegi kara aniga markaas xaalad degan aan ku sugnaa jawaab aan si xataa ilaa hadda ma aqaan Abdullah Kulmiye Adow oo ka tirsanaa wariyashii Horn Africa ayaa sheegay inuu ku arkay Hassan Hanafi wadada warshadaha isagoo wata gaari kuna sii socda isbitaalka Madiino idaacaddan imaanay shir degdeg ah la galay in askaas aan ka qayb galno oo hawshaas la qabto dhowr gaari la qaatay aniga waxaan raacay Hassan Cade Hassan Sheikh Cade yani waa israacnay gaari gaar ah oo wata yar raacnay isbitaalka markii la aaday oo shirkii dhacda uu dhamaaday wadada warshadaha markii aan ku dhacnay xerada guulwadayaasha agtooda checkpoint oo ciidamada dawladda ah ayaa xilligaas ku yaalay checkpointigii markaan istaagnay oo aan soo sheegnay ayuu hadan dhabarkeena ka hadlay Hassanif isagoo gaari yar wataay markaas uu xiru anigana wariyaan ahay ragaanaba iyo qaan anigu markaas ma ogin kooxdan ama barnaamijkan uu ninkan ku jiro
حسن حنفي وحاو قتاوش ووتاق اسبتال مدينة وحانو كوحدي سكسي واربحين حالة دماهات او قدام بانتي اي دقاتيرتو حقيجيان انو دنتي كدمنا وحاو كاقايب غلاي لاتوشي لغسمي حالك لغوها سيدونا مهد احمد علمي اساقو مركي دنبانا وجيددي ساهايت انو دياريو حفكي لو ديلي لها علي ايمان شرماكي اوها اقازيمي هون افريك وحونا حسن وحكاسو قادي ميت كمهد او جناسدي لغولاتو كدي مسجد كشيء على سوفي هالكاس ويسكوار كان حسن رجيد للمهد أو شيء جاي هنا يكده هذا نسيزي لو دليلها علي ما شر معك رجيد للمهد قابط عن سكوار كان مساجد كه يجو دم عودي هاي إن على إيمان قابط يكود دلها ويرجل شيء وح أي نير هذين إن أي ربان إن على إيمان أصل قابط على إيمان قاري ليلى على ومذوقه من جروز ليكو قرن تبوتي إن أي ربان إن ماشي كود دلها وان كان نحى مرة وان كان نحى مرة وا كاي ولا يابي نن اللي يرادو أكاشة فرحان اللي يرادو مج إس أصلا أو كل بنت من اللي يرادو علقت ده قالوا ده أهل السنة ده كتر يسوق بلاد ده حا قيابة كم ده الشباب كل بنتي أيه يسوع أمني كمركز مسؤول كها هو الجاري قوته وان نعمة وحنقول روالي لا سارية رجوري لا سارنا وكم ده محمد إبراهيم راجي هذا بنتي وبين تقارن كل شقين هي كم ده رخص مو عصا إلى سنة ولا لسه هري هنقول لكن جاري جاري لين جوز الواي مركب أنتوا سأن دهن أيوه يجيري جاريه عن قدر ربنا وان نوع أصلا هنقول جاريه عن قدر ربنا وجاري لين جوز الأه كل ركيس مقرحين ياي وان نوع كل ركيسوي مركب أصبح حق هذا يا حق أه جاري النوع عيسى إن مسوا جاري كأستجي وحوجوا إفتن مش اللي هاي خبرات بركات مخلص على كتالله أيوه جوا gaari waxaan ku gaari madu waal aan gruus raana ku qoran mid baahan aan ila madinno wa ma santu nin la yiraado santool abd siyaada ii mid qabora anagu joogno hadda waxaan ku raadaa ishee oo taxiila ahna wa wadi baawkiisa oo saarnay ninkaas wuxuu u yiri waxaan ku raadaa ishee niyo baawk noo asbaa ali imaam markaa shir jiraa uu ku hayay meesha shir jiraa uu ku hayay jaamina intaan duugto iyo khabriga jirno miina loo diyaariyo ali أنا علي باوكي باور راف فور أي نود حي علي ينن لنا سهل ورايترس وشقيني إيو فلسطين يدرول كأفرتو دي كسرنا ين باور كأي نل على وداء مين هذا اللورد دقي سدى إيرابتي سدى إيرابين أي أون نقطي علي أي أنا ماشي كنت جاي أنا وجكتان مغلي مال جدا كسو بحي مركز بي راب بي فريس أي كسو بحي جك عن مغلي باور كبري عن نقطي ayn raaf forti waxaana dhoor iyo rag lamid ah saarna maxamed dhoor iyo rag lamid ah saarna iyagaana igaga horeeyay meedka cali baawrkiyan kasoo dagtay waa imid intaan meedka arag ka hor halkaan inay eedan qiyaasaya inay ka gashamiinada firirkeeda waxa dhacday maxad ay raadi cali inuu dhintay goobta mid ahaan looga soo qaaday meedkii waa la qaaday waxa la geeyay qabuurihii maxay ahayto barakaad qabuuraha barakaad intaas waa dhal socdeen ragaan ku jiro xasan xanafi maxad inta la aasiray waxa la yeeshay kulan oo cali uu dhex taagan yahay oo aad ka arki doonto sawirka waxaan baa ugu qaatay in la damiyo idaacadaha gudaha 4 saac gudaha ayadoo laga jawaabayo arrintan dilka maxad oo bilow ahaa dilka saxafiyiinta cali idaacadda BBC dalalka afka Soomaaliga ayuu wuxuu siiyay wareysi markaas uu hadlayo shaqadii mahad allah xirsa iyo dilkiisa iyo inuu ahaa mahad nin u doodi jiray ama u hadli jiray dadka amaarta codkooda meel dheer gaarin shaqadu aysan isaagi doonin allah xirsa mahad waxaa la aasay labadii dohornimo calina markaas BBC ayuu wareysi kadib markii mahad la aasay waan soo baxnay baabuur badan baa laysla socotay cali waxay isla socdeen falastiin axmed iimaan iyo sahal yar la yiraahdo oo writers inuu sawir qaad u yahay jaclahay sahal markii la soo baxay baabuurta aad u badneed gaariga ka horreeya cali ayaan saarnayn wadadu waxay ahayd marka meel biyo ku jireen roob aa da-ay miinada marka waxaa la geliyey meel baabuurka uu saas uga yar leexnaayey oo dhiiqada saas looga baxayay qaraxaan maqalnay markaan qarax maqalnay gaarigu istaagay
baabu qarax dhacay kadib waxa la sameeyay marka waa la soo dugay gaarigii oo halkaas ku dhacay iyo Allaah naxariisa Cali Iimaan oo meelahan wax ka gaarin halbuul oo ay lugna ay jaban tahay ayaa isla markiiba gaariga laga soo dejiyay ee Falastiin dhaawac asaas u fududaa gaaray ee dhulka la soo dhigay dhulka markii la soo dhigay isla markiiba meedo waxaaba kadib sidii aan lagu soo qaaday baabuur aan lagu soo cararay Allaah naxariisa Cali sidaas ayuu ku dhintay ee baabuur badana way socotay oo xasan xarifina markaas waa nala socday سعيد تاليل أحمد أغازمي هون أفريق وحاو كمدها وريال عن مرنبك بحندلك وآخر كي كوبعي قعانتا كوحدة على الشباب وحي سعيد كمرتقة ذان كوحدة على الشباب شيريس كوبة دلاي شرقول إساقيا أغازمي عاشي ورباهينتا محلقة حسن حنفي وحاوها شخصيقي ورباهينتا كمرتقة ذان شركة عاشي شرقولك وحانو شرحيا وحي وكوغا ديلكاس سعيد ديلكيسا سنة وحوق وقعة سنة وحوق وموقعة سنة ولا يقوم يشم صدق لازم بيها رجي إلى صعد أنا وجاري أنا وتكاربة يلوو الأستافة وحقق صوتك الشمال وأهيد حرنت أن كبل ميور يجسمش إذا عدا أم واحد إذا عدا إن أنا قصوى ذا أهيد أنا قصوى لي صو استوت هيد أنا لبحي كل كي أنا لبحي أن سوج يستي لبحي بوكلا أنت نبدي عنا سعيد وسعيد عيا أركي لبحي بنويدا سنة دام صوفيرينا unfortunately waxaan arkay rag aan aqaano hebel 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 aan dhigi karo oo shabaab sidaas ayayna u dhacday kadib markuu sheekada iga sheekeyay Xasan Xanafi ayaan weydiisay Niza inay ii ogolaadaan Xasan Xanafi inuu geeyo barti ay ku dileen Allah u naxariistay marxuum Siciid Tahliil waxayna Niza iga aqbashay codsigeega iyadoo loo xilsaaray amniga aniga iyo eedaysanaha ururka AR ee Niza oo noo galbiyay suuqa bakaaraha kadibna waxa uu Xasan dul geeyay barti ay marayeen markii la dilay Siciid haddii halkan Siciid Tahliil Axmed اسمه يوربين تاون افريك اي لو ديلي غولداس ايان كسو ودل لهنا سعيد وهر سوناي انو هلكاس ايان مري جينغدان دمادكيدا سعيدنا هلكان ايو مري رغي اغاسماشي دعدون وي كدنبيين سعيد هلكان ايا لا دغاي حسوستيدي هلكان ايا لا دغاي مخان كولا غورتو انو هلكاس سي مري انو ورا وا سو لابتي سعيد ميد كس هلكان ايو يالاي وخي يوربينتا كسوداي اغاسماش يوربينتا انا لو قان ايو كعررين sidaas ayay inay dad shabeel oo ismeeyay bakaar xarunta markaas xarunta bakaar ay ku taalay ay u galeen marka halkan xusuus gooni u leedahay 9kii bishii September 2019 ayay ahayd way marka xagga socota marka waxaan soconay guriga arkaysid halka guriga ku yaalo aad hadda lagu soo jeedo daaqadiisa ayuu ahaa goobta lagu talagalay in munaasabada xilwareejinta ka dhacdo ana shaqada ku wareejinayay ninkan hadda leeyahay Yunus iyo Abdullah la waran jiray hadda eelaam kamida ama faafinta kamida marka halka ayaan u soconay guriga xafladu ay ka dhacay guriga sayo aha laakiin inta aan gaarin daqadaha noo dhinaa oo dareemi karta halkan ayaa la dhigay Siciid anuu halkan ayaan la gadoomay oo luuq ahayd marka sidaas ayaan uga tagay Siciid meed ka soo kaan soo dhigay saddex habadood ayaa lagu dhuftay Siciid habad di kowad waxay ugu dhacday madaxa laba kan waa lagu diray kuwa dhagar taagalay intu ida kala digay mina dad digayo waqtigi dhammaay dhammaayay waqtigi ni adagdala taybaanay tayihi dalkaanay idirkan ku arkana marna daasimaye سعيد تهليل أحمد وحو قبي شكيغا إن يجري كرت قطر وعانا كامد هادتك ولحري ري سعيد وريا عبدالله كلمية عدو أو كدو بي عود كان أول لغاها لي تليفون مرحوم سعيد تهليل مركي لدي لي كدب دعونا محسن بسم الله الرحمن الرحيم ديوان الحواني عليك وطيقنا نشير بيار قرية جوغا انت ايانا خبو الشباب أو تبينا؟ حسنا ما أنتوا حنا براديه ورجل أول عذران كل ميه وصاعنا مكة يرجلوا يا نحن أبو كرنا وياي وياي نحن أبو كرنا وياي يرجلوا يا أي سامح شارو نحن سامح يا
عبد الرحمن يوسف العدالة أو مركزي ها تفافتري شبال أيا شيغي إن حرونتو دا بنان كيدا لغو بلمية أغاسم ياشا كدبنا هالكاس لايسكرا عي وحونا عدالة عميسيها إن مهمة دلو عي أي هيدو كليا إن لدل سعيد تهليل أحمد روحي وحسوس بنا المعنى تسعيد تهليل لدل الله ونحرسته وحسن وسوء عيدتك إذا عدها ملاحظة كأها وادقات كجرتي سعيد وكجري أنا كان كجري هراب وكجري رك بدن وإذا عادها مدحك أي كجرين ما عند ظهر أي أحد ماشي إذا عاد شبل أي دقنة لو قبل لمي دتك يوردن حسن يني يونس اللي راه ذا جوجي مركي ورياش اللي سكيمد سعيد الصوت ده هاي سعيد حقا للسوق مركي سعيد يمد وحليه لنا كحياة وضدي أي لقاضي ماشي أي دقنة حوالي دقارن مركز مرة يعني واحد رجعه الرجال أي تلفون وكل أي صان غضي حسن يونس وصان غدين جد يرى حوارده ده بشيل دبر كذا مران مرناي وحيرة نجوه ريان حسن يونس واحد كل حاجة يقع عطاش يا عبد الله كل مية يرجع عن كحصوصته سعيد تحليلي على مذوبة كل حاجة أنا جاي مختار هرابة قدام بين إلههم حارسته يا حسن علي جيسي markaan jidkii jidiyo isgu soo ahaa ay dhaafeen iyaga Saciidna uu ka sii baxay anagana aan wali wadadi gelin ayaan xabad maqalnay xabadii gadaalkeena ka soo dhacaysay intaan fiirinba waxaan aragnay Saciid oo dhulka yaala waal kala qararay meesha anaga jid luuq yar ku qararnay wax yar markaan ordaan meeshii soo fiiriyay waxaan arkay laba nin oo bastoolada haysto oo maxaa Saciid si tooganaya iyo Xasan oo soo jeedo حسن حنفي وحاو مركي لدلي سعيد كدب وحاي وريال دورة وحا كاملة ددكو وحاي الله ونحريسي أغازمي الشبال مختار محمد هرابي ويساقال لفهانتي سؤال على الشباب دلين وكان هرابي وشرحي وحي دحمري إساقي حنفي حسن حنفي هاي طبعا اللهم حريصي وأنا أديك على رأس زمان حريصي شيلاي على رأس زمان وأنا نسأك اللهم حريصنا ما بعنا لا وهم حريصنا لكن نسيكوا جميع الناس وضعي أي وسيلة كورنتي عن الدين سعيد تحليل وحي على الشباب الجديد إن ورسيان إذا حد هون أفريق وريا عبد الله كل مية أو مركزي كقبان جير هون أفريق برنامج كوري زيادة أي اللحري ري حسن حنفي سوقا إيا وحي تبانيان كدبنا وحو حسن حنفي كحري من اللي يراهد يونس وحي دحمر تيساقي عبد الله كل مية شاكدا وان واي وحنا ولالو نحبين لقدنا وانكراهد لي أتيقي أنا الشباب إيو دين عسى حفظ حليلي محار ay ku dhacday arintaas kasir waxay ku dhacday idinka dawladda ku meel gaarka ayaa idin amaantay oo xafiiska madaxweynaha tagteen oo saas baa la idin soo dhaweeyay maanta waxaan arkaytay macnaa inta la yiri iyo laaga mid ka ku dhigtay waxaan markii barsantiga la fiiriyay garabka weyn nimanka walaalayn aan ka qaatay hadii marka maalin oo shir jiraa'ida madaxweynaha ka dhacay mathalan tii hore fiig laga soo dhaweeyay جواب تي في إنه قط إني أنا جنوسي حتى وأحنا أو كلنا لقوا حوار ما إيش النقل وحنا ترين فينا هاي مو تقول علينا هنا فريق وأنا جنب مارمين وحنا نوجا مارمين وحنا هاي إني اللي منك على كله أنا وأنا مستقيم وهاي سني حبض عن كل ذي إني نقل سفتين مركز جرب كان هاي سهل أديه كمان بعني وأحنا فيه أنا وسأ أنا ما أنت جوز هان ترين سنة ساسوي marka ay taas tahay taladan waxay ku go'an tahay iyada wararka qaadanaysaan iyaga la xajooda iyaga la safta inkii in jirtaa laakiin anaga keenna waa ka ishin bas faar uma taasko ilaahay aan war wararka tafsirina مختار محمد هرابي أغازميه إذا عدد شبال وحاو كاملها دادو سو عمري أحمد قدونا إن لدي لقواسو كترسنا ورباهنتا وحانا لقود دي مرحوم هرابي قدها سوق بكارها إساقو الله سعود وري أحمد تاجر وإسنا لقود دا وحاي وير الكاس قدونا سو عمري أساقا يرقو ريالا وحاكمدها مختار محمد هرابي أغازميه شبال لها من اللي عطوش أغازميه سنباها من اللي أيان حسين عبدي أو بي بي سي وكل وريد وها رقم عصا كمد أها شن أي هاين نسار بنادر أحمنا بنادر أجا سميدة هي كمد أها إن لا صار من مركز وحاس صعد أولاه برسيدنت شق شريف شق أحمد لوسو دورني صار أولاها صا أي صعد أولاه صعدي أي سبب أها إن لدرجة كاس مدام الله أركي إن أولاه ينيان
ololaha madaxweynaha oo Axmed Waleed Cabdalla ee wakiilka qaran xogayaha guud qaranka madaw u qaabilsan Soomaaliya ee Shariif oo markaas ee ururkii dibuuxreenta Soomaaliya asmara fadhibeed uu ahaa kasoo burqaday Djiboutina ololaheeda uu ka socday soo ee xaqiiqiyan waxa xaqiiqiyan in shantaas la amray oo aniga Ahmed Tajir oo hadda qaxooti ku ah Uganda ayaa ka sheekeynaya wixii maalintaas dhacay 12 kadib aan dib u soo eegay marka waxaan ka eegay simaha idaacadda Allahu Muxtar Maxamed Raba dhigeela marka bal waxaan sii hubiyay waan dareemay in xabad ku dhacday bal xaaladiisa sii akbar islaantaaba noloo sii gudbin nin dhalinyaro oo dhuban oo adigu aan ku qiyaasay 17 jir ilaa 16 oo nin dhuban oo cad ahaa laakiin ana wajigiisa kale ma garan karayo aya xabadii labaad wuxuu kaga dhuftay labada indhood dhexda sujuuda meesha la yiraahdo si saddexaadna aan ugu soo riday oo runtii jinkeeda dhex martay qoraanu si cararay markaanu xabada kalena way ugu rideen qoradkiina waxaan ku talashay shirkadda Telecom Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Haaji oo tifaftira ku xogeenkii Shabeelle waqtigaasi waa gaasimaha ka Muqtar Maxamed Hiraabe ahaa ayaa aaminsan in Xasan Xanafi uu ka dambeeyay dilka agaasima Hiraabe Xasan Xanafi dhowr maalin ka hor agaasimaha Allahu naxariista Muqtar Hiraabe ayuu wiilal la socday baray oo u ekaa dadka wax dilay maalintii la dilay Muqtar Maxamed Hiraabe Xasan Xanafi wuxuu ahaa qofka ugu horeeyay oo xiriir ragga qaar keenay la soo sameeyay oo xataa ragga qaar isku dayay markii Hiraabe la dilin oo ayagana khaarijiyay kooxda ugus ee ka saaray shabaab oo hadda gobolkeedu sii dhacayo waxa ay sii laba jibaareen tacadiyada ay u geysanayaan dadka shacabka dhawaan waxa ay dad shacab ah oo ku sheexeynaya xeebta liido ku xasuuqeen maqaayad halka ku taala madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maqaayadaasi booqday maalin kadib markii ay mashaqadaasi dhacday ayaa halka ka sheegay in shabaab oo waqtigoodii dhamaaday nimankan waa xaqin dadka Soomaali ee dalka Soomaali waa dhulkii xaqinka iyo dhulkan xaqinka dhamaad way dhamaanayaan sidaas awooddoodu maalin walba u sii daciifaysa maalin walba hoos u sii aadaysa dadka Soomaaliyeed iyo dawladooda ayaana ka soo hari doona hadii aan la yiraado Sheikh Nuur Maxamed Abkay tifaftirihii wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona waxay al shabaab ka afduubteen isgoyska ifka xalane xilli galab ah isagoo ku sii jeeda guri uu ka degana xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Yaqshid waxaana Sheikh Nuur Abkay oo ahaa nin aan marnaba cabsi ka qabin in la dilo uu si joogto ah u qaadi jiray gurigiisa oo markaas halka uu ku yaalay ay ka talinayeen kooxda ugus xilkas al shabaab waxaana Sheikh Nuur oo rumaysnaa qadarta Alle isagoo ku adkaystay inuu san marnaba ka baaqsanayn gurigiisa marar dhowr ah oo lagu la taliyay inuu iska seexdo wasaaradda warfaafinta
إسماعيل سلاد جولاد ستيلا أو مركز كورة عن لجور هين إنه كمدي هاي كوحدة على الشباب أيا كمدها وريال ما جري وزارة ورفافين الصومالية سعوها لان وركة دولة الصومالية وحانو إسماعيل ستيلا سيجوكتا وقود بنجري حوكتا إن شغنور أبكي ووشقية وزارة ورفافينتا ما داما وصنعها إن شغنور وريعودكي سلامغلا وياتكيدين لأغادة دورك وكعياري ورباهينتا قرنكا حسن حنفي ويسيفي عان اسكو يقانين شغنور أبكي أيا اسكو دوبرده قابك اللو قارجين لها أبكي وحونا فريستي ودامارين واحد أبكي أو أنقبين تون إن لبكسان يو سي عاديانا مالنك سهل ودو استعمال جري وحاو أركي أبكي حسن حنفي ينينك لأو وضفر يميل كدبنا وحاو كل اللي أحضي سلان استغوان عبسيك قبل إن حنفي ديلا يو كدبنا وإسكا قد باي شيغنور أبكي حسن حنفينا وحاو كدبادر أبكي نيكي لفر ديي شيغنور هدا صنقو مايا شيغنور دلكي سنة قيبان كلها قعنت إذا أنكو ديلين لكن سبب كيدان لها شيغنور محمد أبكي قعنت إذا أناكو خبته أنا قاري كاتجي أنا قاعنتي كوختي حقيت كوختي إفك حلال سكوسك إفك حلال كوختي نحو صارنا ما قاري عاسي وصارنا سوق حلو سوق وايد شغنور روح عن كدليه وحاي هاد إن أو كشقينا هذه مقدشو وهاي المركز إذا عدى الشقيزة دولة افتراق الصومالي هذا تلفزيون أيمد هلو بدنا جرت لك هذه مقدشو مركز هاد هذه مقدشو إنه ترسنيتر أم ترجمان وها أيان هلا حكتوا هذا من اللي أسمع إسرائيل قولت ستيلا أو هذا إسماعيل يرى لبحي أيان استيجي إنه أشقي هل كان ساس درت أنا ومساعدك أبو هريرة بكارف عليه شاه عبيه أيو شيخ نور صومري وسلامي وسلامي ويهرب مري ومرنا وفرحي مرنا وانحي مر وفرحي نك أنا أركي وأن كأي من سنامرتو إنه يوقف فرحي مرنا وانحي نك لدري دونه إنه يهي نن أنا أقانه نواكنحي حقيقة لما كان كاي ورب ويل أنا إلى سعودي وماشي إلى فدي يوم حائر الرع نكاس لقته ماشي وقت قال لك سوق حلو دغنا سوق حلو الشباب المملوي ده تشي غرسي يعني كده بقى عناي يركي محائر بورع سمودتي ها هو الواتا للرع عن كده صعب بارك شو نور بارو يجري أنا وأكدم بيه شو نور نقا من دجر أح دل كيسة إنا أنا يوحكا بقول دهنا أما إن أنا صاد بس صعد أما إن أنا نكاس صاد بدر من سنين ويل ك صاد بدر أنا مية قانو صان نكان واسكت ده بس عاد بار وحجام أي تجين أو أد لوب عبارت سوق على بارت أفجوي بار ساس اللي سوق بحلو سوق دلية ولا شو ويلك أنا وأنا ماشي صار بمزاد كحرات استال كنا عور ده جنا استال حرات إن طبعا أنا من فهم كيف ليش جري أيه وحنكو أركي يحبور يحبور كاسم آه وحن أشياء الشغل نربكي أسوي ساس مياه ورواد بكعينا جاري زوكا أو عن وطي أيه عين وطي جاري زوكا أيه كسر ده بحاي gari suukan ka daba qaadanay wala joogna shaqno caasi raaceen caasi wiilka ila socodna uu la raacay soo wiilki asla waxayna inda uu leeyo amniga markaas haysta la waxay asayna wuxuu wiil waadi imaana isbartiiba ku haya isbartiiban ku haynay deeto maxan ku raay wiilkan waxay ifka xan ugu dagaa irbaawrka waayay deeto baawr bl ah wa dareem kartaa intii joog la yiri waxa uu sameeyay baawr darawalku waxa weey wax ugu horeey inuu break qabto uu qabtay uu ku joojiyay أنا سود ده ينن كلا اللي يرادو داهر معن داهر عيسى اللي يرادو وصدح له يقارع مع تكافي هي جدك سيقة هذا الناي وهي هتل بيس هي عنك سيقة هني ومحن كلا دليل دوار أصلا صا لبدينا أنا إياه صدح هود الدقني ديتو محن كلا هذا إيشة وين وضر شنور أنا أقارن إنك كلامون أقول أنا اللي سود ده باور كأنا صارتي دتكو ويابين باور ميارادي سحري ينو بنزل waxaan ku raadaa baawrki ku hurgooyay niman indhe xiran ay ka soo deeyeen imaamada wato iyo bistoolada dadku xogaa la yaabay ku noqotay hal nima hadana kala baxay wax taa wuxuu saarnaa caasi in uu ka furnaa mid dhinaca kala ayuu saarnaa dhinaca kala furay ana la soo deeyay baawrka meeqo shan kun ku saarnaa shan kun ana dhiibay baawad waa is wada raacnay soo dhinaca waxaan u wada ifka oo ifka xaran dhinaceeda oo waxaan u wada gubta xigto baawrka markuu dhaafay baawrki marqay وأوسعت سيني مركان مرة أسبوعية دا أسبوعية أنا أورني دلسن مش أحمد دلسن مش أنا مرة إنه اسمع في كلامك لا يقدر ماله بس هو كلو ريني بقول كأنه سوق هذا من إزبرتي بام جري إزبرتي بام مقرب كنت كني أنا على هاللي أنا وري سنة إيه ما فهم سنة أنا وري سنة شاركي سنة وحرني إن شانور داود أنا يمد أمني بأعمال كاس داود كيا هو يرجع قريه قريه أنت كناي نيو
waxaan ku raadaa isha ayuu isku dhagan yihiin mana ka maleysanay ninka inuu meesha ku shaqeynayo daudkii warka ka xaqiijiyey intee lagu dilahaa timid shaqnoor intee lagu dilahaa si shabaab isaga fogeeya eedda waxaa soo baxday in lagu dilo meel xisbul islaam oo xasdaar aweyse oo markaas hogaamiye u ahay difaacooda in lagu dilo oo geed jecel ahay markii la dilay sheekh nuur abkay kadib waxay xasan xanafi iyo ismaaciil stiila siyaabo kala gooni gooni u soo waceen weriye bashiir khaliif gaani oo ay u sheegteen inay iyagu dileen sheekh nuur abkay bal ila dhegaysta codadkii uu xilligaasi duubay weriye gaani oo aan ku horumarayo codka stiila kadibna xasan xanafi adigi iyo wax lamid oo kale saasoo kale inaan u biraya rabaa saasoo kale inaan midiraxkas kaga mariya rabaa murtadii bax adigii naagaha mursadiinta oo meesha ila joogay kuwa kale wixii murtadiina dhan waa la dilayaa adiga laftiga waa lagu dilaya murtadii oo qaayinka madaxaan lagaa jaray ilaahan ku dhaartee haddaan ku qabto jiro madaxa kaa jarin islaamnimada aan sheeganaa dhabba maaha haddaan ku qabto daada toobad oo inta uu qoray idaacaddeenna markii uga sheekeeyey xasan xanafi sida ay u dileen sheekh nuur abkay ayaan isku raacnay goobtii ay kala degeen baabuurka halkan waa isgoyska ifka xalane oo ku dhow garoonka ciyaaraha istaadiyo muqdisho waxa uu xasan oo wata gaari yar kala degay bartan sheekh nuur abkay gaari caasi ah kadibna waxa uu la tegay garoonka istaadiyo muqdisho oo in cabaara uu ku hayay ugu dambayntiina waxay geeyeen meel u dhow hoteelka daame ee degmada wardhiigle waa kan xasan oo ay dul geeyey goobtii ay ku dileen sheekh nuur abkay sharaxayana sida ay wax u dhaceen halkaana ahayd geedkaana ku yaalay barta halkaasaan gaariga soo dhigay halkaana la fadhiisiyey sheekh nuur halkaasaan maxaan ku raaday ishaa lagu toogtay meydkiisa sidaan ayuu u dhacay halkan ayaana ka tagnay qiyaastii imisa xabaa lagu dhuftay saddex xabo sidaa xabayaa ku kala dhuftay waxaa ku kala dhuftay in leeyahay xibuur iyo in leeyahay macaldaar ciise oo saddexdanoocay isticmaaleen makaarof ay xaggee uga dhufteen madaxa haya saddexda xabo madaxii ugu dhacday xataa faniinka waxay iyimaa gaariga anaa waday halkaa laamiga laga soo leexanayaan joogay waxay igu yiraahdeen xataa maskaxda faniinkeeda ayay soo gaartay ayay igu yimaadeen gaariga nuna gaariga bartaasaan ku waday xasan ma jecla sida uu xanuunka u dareensiiyey sheekh nuur abkay in loo dareensiiyo taas beddelkeedana waxa uu carruurtii iyo xaaskii sheekh nuur abkay weydiisanayaa inay cafiyaan isagoo ku doodaya inuu diyo ka bixin doono dilkaasi haddii dowladda soomaaliya ay cafiso cayladiisii inay daawanayaanna waxaan anigu biliif garaysanahay oo aan aaminsanahay ayba tahayba soo haddii ay jirto cafin guud oo lay fidin karo in lay cafiyo haddii aynan jirana waxaa qorshehay ugu jira in sheekh nuur ugu yaraan xataa aan ciddiisa la tacaamulo ugu yaraan xataa diyo aan ka dhiibo haddii aynan cafi karo qorshehay intaas uu ahaa maxamed ibraahim raage oo ka tirsanaa s n t v waxaa lagu dilay degmada dharkiinley isagoo ay cunugtiisu dhabta u saaran tahay fadhiyana albaabka gurigiisa waxaana uu ka mid ahaa maxamed ibraahim wariyaalla saarnaa gaariga xasan xanafi markii uu diyaarinayay shirqoolka cali iimaan laakiin aan dareemin hawsha uu wado maadaama uu ku hadlayay ereyo afgarasho ah waxaan ku yiri waa laila saaraya rag guriyaala ila saarnaa oo ka mid ah maxamed ibraahim raagihii hadda dhintay dilka maxamed ibraahim markii uu dhacay daqiiqado kadib waxa uu xasan xanafi soo wacay cabdiraxmaan yuusuf cadaala oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo uu sheegtay inay iyagu dileen maxamed ibraahim raage cadaalow war igu waran soo fiican xalkay ka waran xalkaygu waa maxaa kaa soo gala maanta wuxuu iga soo gali jiraa iga soo galaye sultaanka kala shaqaysanayno dad kala shaqaysa sultaan mahay hadde shaqada idinka idinku dambayso meel xun idinla tagtay maxaa wadamaxamed ibraahim raaga nin raga oo dalkiisa dadkiisa u jihaaday oo u dhintay waayo isagoo khawaarijta idinkoo kaleeta la dagaalamaye adigu haddana waxay si soo wacdeen ku faraxsan taa soo maha waa kale waxaan kaloo qabtaa dana waxaasku soo wacleeyo shaqadeeda danba tahaye sataan aad tiamka kale ka soo jeedo wala doqonnima idin haysa laakiin waxaad ogaataa qofka bishaan qofka walaalkiisa bedeli doona iyo xaaskiisa iyo maaragtaaraaga dad waysatiin inuu dhib idinka haran yahay dhib ka weynaa idinka kordhi doona isaguna xisuu ku dhinto isagoo muslima oo maqrib maaragta salaad maqrib uu heesa qaato dhintay
إذن كان حساب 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 سيدنا إذن كان جاب كتشد ونسيل وحنا إذن مكر لندو أنت مركة ولي ينبا قفا أنا إنا إلهي قدوا أنني حساب كيسا آخر الله يسادر إلهي إلهي يوم هذا دوانا وقفه قاتل مجرم مجرم إلهي كفه قاتل ديك ذات أحباد نتا مالنكم أقارب جوين أنا وقفش يا دور مرة ورانا قدوا سيد بكل من يسلا كنتم سيد دوشيد حتى لو قوع لنا مرات جانس كرام بسونا وقفل إلهي يوتو بكي وقفش وحالو هذا والله وحن يلعبي جيس الماين أنا كغاذينين قف كسو ماشان كبحانا قف ولا الكيسي هو يدي سيابيس يحاس كيسي الميسة بديلو دونا إلا قف إذن كو قدن بي أو إذن قدن تو أو إذن كي قوة إلا مدسعة أنا وقت من الوشي دار التطوير أنا وشي إلا وقت من مجرمين عتين من الشيبين أنا وشي إلا وقت من ولا تقولوا لي انتم بيسوا ما تقول عيال عند ربي ولا كل يشعروا الى قران الى او قسم الواحد قران ما تغنينا بال لا جوجو يلا اذا اخريا قران الى يا انما قيبه يرير ولا سو جوجو يا فسر او قران لو كنت تسمع قران ما تقران دين ما تغنينا ادنا واك وقانا لكن واحد او تاع هذا واحد بدنا قال الله ما قرنا الا كو سو ديرن او شيخ ادلي اوغو إذا محمد إبراهيم راجي يقو كوري يقو قدم بيت أنا حق يا ود راجي مبسوط يزن في في كردي دون تعلق والله معلن لأن دوس بيجي دونين معلن كستنا هذا الكسر إذا كنا عميت كذا قاعدين كسر ده دون تاسكو تشر يوم الأيام وحاسك ورسم دون ما وح أسمين يعني وح أضد أنا أسمين مثلا ده خير خوتة أنا أشر هو مثلا أي يوم الأيام أذكر صدق أنا صاحب ما أقول هذا إنسان ومرت كله عن قوات لا إله إلا أنت وبتكنتو حتى أنت وبتكين والله وعن هذا وهم يا رب صاحبك هذا تبرق مطلق كاي إلى وضيف وبتكل صاحب ما قلت لا لا أنا نك عن طلعت لا صوب صوب اللجوء اليوم ولا وعليك لكن إلهي إلهي أدوانو كوغر وأسوانو نزل وهذا بتديك تسمع كوف أنا يسوع horto calii cadaawo cusub oo ku kordhin doona adigana meel xun oo aad ka shalayso quula dabayn doona dunida akhraba taas oo marka aanu waad adiga cilmiye wax ugu sheegtaba kugu ma qaanaan adiga waad naqaan arag saaxiibaha ahayna isla soo shaqay jiray laakiin waa qallo xataa meel aad u leexatay iimaankii diintii aad xumaatay inkastoo codkan laga hayo xasan xanafi haddana markan uu iska bariyeelay inuu wax ku ogaa dilka maxamed ibraahim raage wuxuuse sheegtay inuu ku qanacsanaa siday wax u dhaceen ibraahim raage aad weyna uu qanacsanaa wali xataa anigu waxaan ku ogaa inuu joogay malaya kambala oo jaamacaddu aadayaan ogaa wariyana seex daahir faarax waxa uu ahaa wakiil wareedkii b b c iyo wakaaladda wararka a b waxaa lagu dilay magaalada kismaayo waxa uu ka mid ahaa xasan xanafi xubnihii ka tirsanaa al-shabaab ee wax ka abaabulay dilka naseex daahir faarax waxaana uu sharaxayaa sababtii ay u dileen naseex naseex daahir faarax wakiil wareedkii b b c kismaayo ayuu ahaa al-shabaabna goorta la dilayay waxaan u malaynayaa inaynan gelin gudaha magaalada kismaayo oo uu maamulayay kanaal bar aadan shiray berhiira leh ciidamo taabacsan ay joogeen magaalada Kismaayo ayna toos u galin al-shabaab soo nasteex sababka lagu dilo waxay ahayd al-shabaab waxay abaabulayeen qorshihii ay ku gali lahaayeen magaalada Kismaayo ee magaal xeebada ah si dadkooda dhaqaalaha kasoo gala iyo gacantooda ugu soo dhacdo soo nasteexna maadaama wakiil wareed idaacad international uu yahay waxa uu tabinayo waxa ay tahay dagaalka inta uu socdo si dagaalku macluumaad ay ugu yaraato ama lokalada bas wariyash ka shaqeeyay ay u tumin karaan ayaa loo dilnay nasteex waxa dilnay waa al-shabaab laakiin fatwada waxa dhiibay nin la yiraahdo Ibraahim Jaamac Miicad oo Afgaan oo Abubakar Saylici isku magacaabi jiray Xasan Xanafi waxa uu sidoo kale wax ku ogaa dilkii agaasimihi Shabeelle Xasan Fantastic oo lagu dilay degmada Wadajir waxaana uu Xasan sheeganaya inuu la socdo hawshaasi ka hor intii aysan dhicin iyo kadib markii ay dhacday intaba حسن عثمان فانتاستيك اغاسميه راديو شبيله انو هاي رجينيا واحد دلي وحي هاين الشباب مركز كورنا غورغيس ايليس ايا لسو سهميه وحانا لي غو ورغليي ان لا دلي دونو حسن فانتاستيك ساسو ايتهاينا
حسن تاستي ولد دلي وريال بدن أيال وجود دلي سوماليا وحين كم دلي سينهم بدن كود إن خابب إسكوا جلو دلي وأنا هبك دقرت أي وحود دلان كوحدة على الشباب حسن حرفنا وح ومسؤول وها كوحدة سي هوش سي دلي الكورياشة إن كسومر كانوا دلي الكورياشة بدن كود إن كريو إسكونا موجين يا إن قريبته وكلها أي هيد أو كلية إنه سوحة قيد جريد ولا وكان إسكونا مركن دلي استعجية دلي الكوريالا كمديين يوسف كينان أحمد عبد وعنشور محمد محمود تيم عبد حريد عادن عثمان حسن يوسف أبسق يوسف علي عثمان يوسف فري إيه وريال كلا يوسف أحمد أوكر يوسف كينان. goob u dhiganayay baabuurka in xogteeda la diyaariyay lala tacaamulay dadkii kaag dhawaa goobta sidaasna ay ugu soo ragashay in ragga ministeryasha al-shabaab ay ugu xiraan baabuurka yuusuf keenan hoosta goobta uu fadhiyo inuu darawal ahaa la ii sheegay ay ugu xiraan dabadeedna way fushay yuusuf markuu guriisaga soo dhaqaaqay gaarigii uu soo watayna ereyda xamruweyn inay ahayd ayaa la ii sheegay goobta lagu qarxiyay معلن كي هو هاي الله رحمة حسن يوسف أسوء بعد ما أنت دعلي إلى هذا يقدر بيد إنه ولا ولا شقيني ولا أي شيء إن ده كيد لنا تي في عن كده هذا روح أحد كيد لك كميت حدود دي شو كميت بوليس ما وديك لي سلك بوليس كل ديك لي أنا قوة رئيسة إلى أحد أتصور رئيسة حسن نكيد لي هديبة أحد حقيقة ما أنت عاقب في مدي سوها يا لكن وحان هرنا كوه شادنا كوه علنا أي journalist اما اي وريه كسوغان مقدشو الشاب حقود واك حكوميه ديلون او حكوميه مالكيسا اي نفتيسا او ابرانتا يوسف علي اسمان يوسف فري معلن كي او ها المكويسا انا معلن او ها امالينا يا المكويسا انا او اسنا قارو اسرا شقو انو حس يوسف علي اسمان حس عرب حد اذا عد رسالة انو شو اما اربان تقران كان وكو اغامر وصورة قال انو جو وحاصل أنا وحان كوي على ما أركل لكن وحان أمس أنا الشباب تري أحمد عدو عنشور وحان حسوسنا يا مركي عن مغلو برامج الشباب اللي كبحة قبنا الشباب له وقد ودي شري وحان رجينا يا إن لو جد لي قدمة مدينة السنة دي لبدا كون لبي توانكي سدح توانكي حقيقة ما هو إلا كوي توانكي من لها ميت بيهات أحمد عدو عنشور وحقيقة جنا يا إن الشباب دليل وحلود إن إني هاد برامج كاس وضي إذا عدو كشقيين أو اعتراف سيء إذا عد مفسدين من يتهاي أنا وحاي صوع أحمد عدو عنشور قهر مركي اللي دليل كدي بقى نراه ده اللي يراه مع الظاهر عيسى وسدح لو يقارنه نكاس أيان أمير نكاس أيان دلي هوشيسنا وركاسا حق ككان دبديتو وحان عمرنا رغوريال او اديغا باد كميد اهد انا سو وعي ان اي حقيجين غيريدا احمد عدو عنشوف تيما عدا انفورشنتلي شبل ايو كشقينيه كهور هدا مركي لدلي وحو شقينيه يونيفرسال تي في شبل وي كسو غورتي اسمي بكارو خيل هبين او اي سوررت الابكيدي ايدو حتى قار كميد شقالهيدي ان وصلت تكت غوبته اي كسغناين كدمك البابده كخرين مال مال ما كميدا اسلا الظاهر عيسى سو وعي و خيو نينكي عفوا وحا سو وعي يونس نينكي تيما عداها و وا لا كلا توراي حق وحان كورا ايش ارينكاس ان سو خوران سو يغو يري وحان كو يري ما اذا عدي او كن نوقدي و خيو يري مايا اذا عدي كمون نوقنين
يعد يونيفرسال أو مركز كهر الشباب إسكا ممنوعين ليجود إيمالكون وين بنا يستعمل لير يا شل ستوس أويري تي في غاس وشقين أويري لأن تو حام وعجبني أو قبي تم عدا حام كويري بلورن أتر وابحي عبد الحليم عثمان آدم سهان إسكو حافظ بان هين صاحبنا وان هين شباب لنا وشقين وانا لدي للسواح أرور جمعة هنا هذا يعني جينا يا أما سبح قميصات متكود إن إيه دار الجينة يا صو أي طريق عبد الحليم عثمان آدم وعن حقيقينا يا إن الشباب دلين إن سبب كل ود دلينا وهو إنه كل شقينا إذا عد يو أمس جريسيه إن إذا عد قالوا أو قلم مرتدين عبد الله عبد مالك يوسف وراه ملكيله الشبيلة أهل قدومي الشبيلة يجوا حكنا دعسر أحد مرتد إنه وياك حركات شيدا وجهك صهرتي حيادي لقى قادي إلى حي أرجيسيو حسدين كفوك بان حسود تكلايو حجرت ذوك داشتي haristay wari Hassan Yusuf Absuge oo ka tirsan idaacadda maanta ee magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay meel u dhow isku iska Siinay ee magaalada Muqdisho xilli uu ka soo baxay howl maalmeedkiisa waxayna dilka Allah u naxariistay Hassan Yusuf Absuge maalin ka dambeysay qarax si wadar ah loogu dilay wariyaal iyo dad shacab ah guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho waxaana goobtaasi dadkii lagu dilay kamid ahaa Allah u naxariistay madaxii wararka telefishinka qaranka SNTV Liban Cali Nuur ama madaxii barnaamijyada SNTV Allah u naxariistay Cabdisitaar Daahir Sabriye iyo sidoo kale agaasimihii idaacadda VOD ee maxalliga ahayd Cabdiraxmaan Yaasiin qaraxaasi iyo weerarkaasi shirqoolka lagu dilay Hassan Yusuf Absuge oo maalin kale dambeeyey waxaa intaba mas-uul ka ahaa oo sheegtay kooxda ugus ee kisaal shabaab daqiiqado yar kadib markii la dilay Allah u naxariistay Hassan Yusuf Absuge ayuu telefoonka gacanta kula soo xiriiray Xasan Xanafi oo kooxda ugus ka tirsan awriye Cabdiraxmaan Yusuf Al-Cadaala isagoo u sheeganaya dilka Absuge iyo kuwii ka horreeyayba markii Allah u naxariistay Hassan Absuge la dilay maalintii Liban iyo ay dhinteen ay Cabdisattaar maalintii ku xigtay oo Hassan Absuge ay dileen ayuu soo wacay ana barxadda wasaaradda fadhiyo markaas uu maqlay wax yar 5 daqiiqo 6 daqiiqo ka hor dhimashada Hassan Absuge markaas wuxuu ugu dhahay hada shalana waxaan ku sameynay waa ogtihiin maantana waa kaasa sidaas hadalla oo jees jees oo maaragtay uu ku faraxsan yahay inuu dilkaas ka dambeeyo hala cadaala kulay in kuna meesha si meel kale u saad kulay ku dambeeyay tan baa ilaa soo gudbay meelaha wallahi meel xun aad ku dambeyn doona maalinan maanta ahay inaad la ka jawaabi doonta marka Liban iyo Cabdisattaar niman maaragtay mujaahidiin oo dalkooda dhintay ahaayeen qofka dhana waqtigiisa ku dhinta laakiin waxaan rajaynayaa maalinna cadaalad hore ma doonto inaad ka jawaabi doonto maalinna maanta ahay inaad halka ka jawaabi doonta haddii cadaalad jira ay cadaalad oo urgelo meesha ku hayda waa sharkeena insha Allah la ku hawada in meesha si meel kale sidaas si kale u tan meel gare doona insha Allah haddii ayuu jeeyay in aad ma aan waxa ka dhana
dilalka wariyashu waxay cabsiga baqdin ku abuurtay saxafiyiin badan oo awoodi waayay inay sii wadaan shaqooyinka u hayaan bulshada waxayna u xareen dalalka dariska la Soomaaliya qaar ka mid ah wariyashaasi oo qaxooti ku ah Uganda ayaa ka waramaya waxa ay ka soo xareen durufihii aan Soomaaliya uga soo baxay qof kasta oo suufi ah ama wax garad ama qoonyahan ah qamidu ka dharagsan yahay dhibaatooyin iska muuqda jira dilalka wariyasha lagu hayay kamid aha markii aan shaqo joojin sameeyney aniga iyo rag kale oo hadda radio Muqdisho jooga iyo kuwa kale ku sugan dalkan Uganda dilkii Hiraabe iyo afduubkii JK Agasmi Universal iyo Dhaawici Axmed Taajir waxay ahayd dhacdo su'aal ku keentay shaqada saxaafadda dhexdhexaadka ah inay jiri karto in kale 23kii bishii December 2008 ayaa ugu dambeysay magaalada Muqdisho ana marka u shaqeynayay telefishinka caalamiga ah Universal durufii ugu kalifay inaan wadanka ka soo cararo waxay ahayd kadib markii aan maray wadada Makka al Mukarrama daqiiqad kor oo aan tagay xarunteena telefishinka markaas ay ku tiyaalay hotelka Ambassador Niisa Dambe ayaa qarax ka dhacay wadada halkaas oo haween wadada nadiifinayay oo wax ka yar $2 oo cunto ku beddelashada shaqo ah ku shaqeynayay meeno halkaas loogu dhigay ku qarxaday ilaa in ka badan 20 haweena ayaa halka ku geeriyootay kontameyana way ku dhaawacmeen halkaas ayaa warbixin ka soo tabiyay kansoo koow wariyaasha la dilay waxaa jiray wariyaal kale oo la dhaawacay kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wariye Maxamed Sharif, wariye Muxiidiin Xusni iyo wariye Xasan Matoore waxaa Xasan ka sheekeynaya wuxuu kooga weeraradii lagu dhaawacay wariyaashan Maxamed Sharif hadda wuxuu shaqeeyaa radio Barkulan ayaan rajaynayaa radio Barkulan Al-Shabaab waxay aamins gareysan yihiin waxa ay tahay in ay leedahay ciidamada African Mission in Somalia ama AMISOM marka la soo gaabiyo loo yaqaan nin la yiraahdo Aadan Gaal Dile ayaa soo wacay asaguna ugu yiri Maxamed Sharif iyo nin la yiraahdo nin Shabeel aseen u shaqeynay oo hadda ugu soo warrama magaalada Baydhabo magaciisa Abdul hadda ma xasuusto oo la dhaawacay asaguna oo reer Baydhabo ahaa labadaasba waxay soo wacay Aadan Gaal Dile Muxsin Xusni iyo Muxiidiin Xusni Muxiidiin Xusni labadaasba ninka la yiraahdo Gaal Dile ayaa soo wacay ina sheeg Xasan Matoore baynta qaranka ayuu shaqeeyaa ayaa rajaynaya wakiil wareed markaas uma shaqeynayn laakiin hadda inuu shaqeeyaan mar soo warar anoo daawanaya TV qaranka la soo dayaan arkay asoo soo deynaya waxaa xaqiiqo ah oo xaqiiqo ah in ay Al-Shabaab dileen sababka ay ku dileenna waxaan ku xaqiijinayaa in ay tahay in uu murtad yahay xabada ay ugu fureen oo bistoolad xabadu waxay rabeen dhinaca wadnaha inay kaga dhuftaan ilaaha iga badbaadiyay oo maaska korkiisa iga dhacday kadib dhulka ku dhacay markaas saas u fiiriyay laba cunug oo aad u tabar yar oo adii markaas labadoodaba madax iga xanuunay sida ay u egiyeen ay si wax ay dabacsiin ayaa markaas hal mar ina mid kamid ah ku booda bistoolada la qabsaday adoo dhigiga daayo daqiiqad intaana fidin gaariga xabadaha igu dhufan doona guriga meel banaankiisa uu yaalay yarkii macalinka wuxuu su'aalay warbalaagow gaarigan ma gaarigii saaxiibaha yarka ahaydeen uu wadan jirayaa gaarigan fiiriyay waxa irinayo ma gaarigan waa duug kaasina waa cusub yahay gaarigii kolle gaari aniga i raadinayo ahaa markii aan wajiga u dhameystiray aqoonsaday inaan balaag ahay wuu dhaqaaqay qadar daqiiqada ah kabacdi anoo sheekadii ku mashquulsanaa waxaan ka war helay bareeg la igu aqabtay iyo xabad igu socota haddaan fiirshay gaariga holac qori afkiisa holaciisaan dareemay iyo dhawaqii rasaasta iyo derbigii aan fadhiyo igu soo dumaya حاضر صحوفي يا رهي حتى
كما بقانا هاي حكمة روريانا هاي حكايتي وطنانا هاي تعديادا حي ورباينتو كوهيان على شباب كوميه كوكليا دلالك ورياشة وحي سيدو كلاحو كوخاتين غار كميدا قلبك اي كو شقينيين إذا عدها مقدشو سيدا اي كيو كي سوماليوين هون افريق كابيتال فويس بي بي سي ورسان باي دابو إذا عدك لوكيا اللي قبل دلالك وحانا حسن حنفي وكاملها عمنية على شباب اي وصو درين إن إذا عدها اي بليل قيستان حقيقيا أنا وحان اوهيا إذا عدا هنا فريق وبعدين هنا فريق كابيتال هنا فريق سكوا دتاي إذا عدا سو مالوين وحاكلوا هو إن جرت إذا عد كتال صنعاء راديو بنادر زوجك صنعاء راديو بنادر أنت كده حيدا أو لا يقاطي ألعاب إيه كتك تمركز إذا عد كجورت ماشى أو محمد عرب وهذا يروح بينه وشر لا إيش هاي وكش قينا إذا عدا أجر مجا عيدا وسير رسمة وما هي يعدس نقاب أي كتكتي أو أبدنا قاب حفيسات إن أي قادتي لودا يعتري راديو أندروس عالبور أيان هو حرنتي لبعض أو مركز حرنتي سدحات بيت أبا لبعض أي سدحات أو عالبور لقيت لقي لودا يعتري لونفري اسمه أمير هذا إف إم تي سومروين لقاعتي بي بي سي نفتوى أي لوقات سجود فتوى صوب حدا أو بدنا أو صوب هي أمر كيسة لوقاتي أي حرم بدنا إن بي بي سي دول هاد حتى حرنتي دمبا ودم بيسي وحن قد بطرقنا ماشي ليلة مقالات بلتوين حرنتا بوغل كهيران وقد بطرقنا وحتى رجال لوح الحرير لأجل قيد دبديتنا وان حلنا مركي حي دحدي انت سو بللقاء وحي الى حدا قاركود بلابين ان سدو ماليس كغ سو غوران غوبها يا شباب كتلينين وحانا كاميدها الى عدي سدو ماليس كا كسو غوراي الى حد شبيل مقديشو مالمها كاميدا ايا وحي سو وعي نين كان مانتا غانتا ابنغا كو جيره حنفي وحو ييري وحان فديا غورو بار بولشو ايغو يمات بار بولشنا وحي حرونتي شبيل دغنت اي مركز مقايدو دوي اهد waanu tagay oo amarka laba diidi karin asagoo qol dhex fadhiya oo TV ga Al Jazeera fiirsanaya oo aad u qabto inuu TV ga shaashada madaxa la sii galayo markaanu imidna waxa uu ugu yiri hadii Alla ku roon yahay maanta waxaan dhageystay warkiina idaacada gabadha akhrinaysay goor waad ogtahay inuu gabdhaha codkooda uu dambi yahay marka waxaan rabaa inaad joojisiin hadii Alla ku roon yahay gabdhaha wararka akhriya marka uu sidaas leeyahay wuxuu fiirsanayaa gabar hadii aan la ku roo TV aan rabin hadda inaan magaciisa sheego warka akhrinaysa oo makaroofanku meesha uu xiran yahay qaybta kor xabadkeedu uu muuqdo madaxeeda iyo jirkeeda kalena uu banaan yahay oo warka akhrinaysa TV ayuu fiirsanayaa oo TV-yada afka carabiga ku hadla kamida aniga hal mar aan xarooday nin fiirsanaya gabar qaawan oo war akhrinaysa mid uu codkeeda maqlaana ugu haysta waxaan iri gabadha carbeeda cawradeeda banaysa waadiga calmaday iyo TV ga caasha galiye ma Soomaalida la calowdo codkooda ku dhibaay waxa uu yiri risaalada ay xambaarsan tahay rabaa ma aha aan codkeeda muqaalkeeda dankamani midda aad dhageysatay risaaladeeda qaadan iri iridana waa ka baxay markaan baxay xaruntaydii aan tagay ayuu ii soo dhacay taleefankiisu waxa uu yiri intaad iga soo maqnaad mujaahidiintu waa ka tashadeen go'aanna waa laga gaaray berri lix saac ayuu waqtiga ku eegay waxaan ku yiri ilaahay adoomada shasha waa ka qariyay ayaa ku siiyay awooda adigu aad ku ogaatay marka maalintaas ayaa waxaan go'aan ku qaatay inaan ka guuro hadii Alla ku roon yahay bakaaraha saddex bilood ayaa dib u sii deganaay hase yeeshee saddex bilood maalin bashaa ayaan qaadayay dadku waxay u maleeyaan idaacaddaas inay hal habeen soo guurtay ma soo guuray hal habeen muddo saddex bilood ayaan maalinba hal shay qaaday habeenkii u dambeeyay intii u dambeysay oo hadii aan la ku roon yahay magsarkii iyo FM-kii iyo firdhisadii iyo intii awada ku jirtay uunba soo qaaday ma ahan wax kale oo alaab uma isaalin markaas iyadoona talaabada ay shabeel ku soo guurtay ay carab ku abuurtay orjoogayaasha Al-Shabaab waa kan Axmed Cali Gees oo kamid ahaa horjoogayaashii waqtigaasi Al-Shabaab oo diinta ka saaray shabeelle iyo shaqaaleheeda xilli uu telefoon u soo diray Abwaan Guure oo waqtigaasi ahaa agaasimihii shabeelle qofku anigu wuxuu aan raahibkiisa ku arkaan ku rukumaa
ما كودك دقو وحان خلايا هاي مرتدين اتهين وانو تقال واحد ردد من عاد كمرتين سيدي ردد الى عاد ردد وشان دعاد ما هيدين نيكا بكاركا عرباطا هاي مرتداتا هاي منافقة وصارقة هاتا انا كوغو حكومي دولك مسلم قال سوى امينو ويدي عرابي قارد هاد قشي وهذا اذا عاد هاد حاد سيدة ردد اذا عاد ردد انا دوشا غينا يدو وإلهي حمدك يتواهي يا أيها الذين آمنوا إن تدعوا الذين كفروا يردوكم على عقابكم فتنقلبوا خاسرين قالت الدعضي مسلم كانوا وكعرفتي مد اللباب ومن يتولوا منكم فإنه منهم تعاسد فردوا ذي اللباء متى صدع فحكم الجاهلية يبقون ومن أحسن حكما لقوم يوقنون حكم داقودة وعلمانة أيها الهوسكرسي كم مسلم كانوا وكعرفتي أيها بلا يا هدبر كحس على جيسوان غيني هدي ألا كورو يا هاي وليبا markaas koor wuxuu iska dhigi jiray odayaashii midnimada beelada beelaha wiye inuu kamid yahay marka waa hal mar uu isbedelay oo ninkii iyo waxaan aragnay hadii aan la kuroya maalinka sabab warkii idaacadda ka baxta duuba iyo idaacaddii dhinta gareynayo hadii aan la kuroya dhageysanayo saacad saacad no soo wacayo dhahay warkaan aad hadda sheegteen sidaas loo qaadan kara war sida loo qaadan kara iska dhaafay ma yahay marka ninkii hal mar uu isbedelay aad u qabto hadii aan la kuroon yahay wakiil idaacadaha loo xil saaray iyo kontaroolka iyo waxa ka baxaya ayaan aragnay hanjabaadihiisu ay xad dhaafeen oo xataa isku daya hadda hadii aan la kuroon marar badan uu noo soo diray kuwii wax dilayo ilaahay naga badbaadiyey marka sidaasay ahayd joogtay ahayd ilaa aakhirkii si warkoodu ugu dhammaado xiriirkeenu toos ugu dhammaado aan gaaro inaan idhaahdo wax kasoo amaraho ay soo saareen maanta wixii ka dambeeya waa joojinay maalinta sayana maan ka helay intii ka horeysay hanjabaadda iyo degdegta iyo dhaarta iyo weerarkuba joogtay ahaayeen kooxda xusbulislaam iyo al-shabaab oo afkaar ahaan iska eg dhowaa ayaa mamnuucay inay idaacadaha sii daayaan shanqaraha astaamaha u ah idaacadaha iyo suugaanta soomaalida waxayna taa beddelkeeda amreen in idaacaduhu ay baahiyaan nashiidooyin carabi ah dhammaan idaacadaha maxalliga ahna amarkaasi u hoggaansameen marka laga reebo raadio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya marka saxaafadda waxaan amraynaa ama faraynaa amarna amar cadna ku bixinaa laga bilaabo 10 bari asiina maanta laga bilaabo 10 bari 10 kaas bari wixii ka dambeeyo idaacada waxa rabnaa muustika iyo hays wax la yiraahdo inaysan sii deynin muustika iyo hays wax la yiraahdo inaysan sii deynin waa ognahay idaacad badan oo banaanka joogina aad u caro doonaan oo reer galbeedka oo aad u caro doonaan waa ognahay galabta laga bilaabo bari laga bilaabo idaacadana qaaliddu saxafadii ayaa la curiyaa meelhi doona marka curiyaamis ma aan muustikaas iyo haysaas islaamka kamid ma ahan marka waxaan rabnaa waxyaalaha wanaagsan oo khayrka inaan sii daysiin tobankaas bari waxaa idiin siiyayno ma ahna macnaa munkar isla saaca in la suuliyo u ahaye laakiin canjalooyinka iyo wixii isku dhex qasnaa inaad kala saaratiinaan rabnaa laakiin markii la soo gaaray maalmihii xorriyadda soomaaliya ayay haddana mar kale amar ku bixiyaan kooxahaasu inaan la maamuusi karin lagana hadli karin taariikhda maalmahaas waxayna arrintaasi u cuntami weysay agaasimihii wakhtigaas ee shabeelle oo ah hadda agaasimaha idaacadda kulmiya abwaan cismaan cabdullaahi guure oo amray idaacaddu agaasimaha ka ahaa in la saaro heesaha xorriyadda go-aanka hore ee lagu joojiyey astaamaha idaacadda iyo wax dhanna isaga ayuu kasoo baxay marka go-aankii ku qaraaray ayaa shala kasoo baxay oo ahay lama xusi karo kowda luuliya ama lama sheegi karo ama lama soo hadal qaadi karo middaas oo aan u aragnay mid lagu inkirayo jiritaanka soomaalida annaguna waxaan nahay saxaafad madax bannaan oo u shaqaysa ummadda soomaaliyeed sidaa darteed waxaan u aragnay go-aankaasu inuusan ahayn mid la fuli karo marka qof aad go-aankiisii fuli weysana kiisii hore ma fuli kartid sidaa darteed go-aamadii kasoo baxay macalli xaashi oo aan u aragno kuwo keligii asaga ku kooban inay yihiin waxaan garanay inaanaa fuli karin dhammaantood dhammaan maamul iyo shaqaalaba inta joogta shabeelle waa ay ku faraxsan tahay go-aanka aan qaadan Thank you.
حسن وحاو سيدو كلاها تففترا قرصون او ورباهنتا مقديشو عائلهايد وحانا او كما مولي اذا عدا محلقا عاقا جوغلين جوكتا واي بربر سعوتي انو قارجيو كي كما دا عديقا عاقا جوغلين تاس وحاو سيدو كلا حسن حنفي كسو حري جري اذا عدا قوب جوغا يالكا واربحيا ميلا حي وحكرد حيان كواسو كما دا ملايشياد كودو اسكردقا يا شعب كاك دو قوب تاسي انا وحا انسميي adigu oo wariya waxa u baahan tahay cid aniga iga madax banaan oo ku xaqiiqso wa heli karta in fulan kale eeriyadi wax aan ka sameeyney jooga ina la xiriirtid waxa uu ku sheegay kara xaqiiqda jirta laakiin anigu qof aan rabo waxa laga yaabaa inuu askari oo yahay askari al-shabaab oo yahay laga yaabaa waxa laga yaabaa xafiisadooda ka shaqeeyo inuu yahay laga yaabaa waxa laga yaabaa qof taageersan mabdaooda inuu yahay laga yaabaa ayaan kugu soo xiraya qofkaas waxa uu ku sheegaya waxa aniga aan rabo dadka marka aad idaacadaha ku xirgirteen waa dad arinkeeda ka tagtay adway waa lagu baraarugsan runtii waa lay sheegay in dadka soo wacaya ay codka u furayaan qaar kood baanu aanu ku leenahay influence oo u magacowna arintaas runtii hadee waa ficilada ay doonayaan dadkan nabadiidka inay ku jahwareeriyaan umada Soomaaliyeed horta waa dhacday oo xataa waxa jiray kuwa ay iyagu leeyihiin oo ay anaga wariyaal looga dhigeen xataa dhacday oo waxa dhacay hadii la koray barigii la dagaalamayay hadii la koray Muqdisho dagaalku ka socday wiilton show la yiraahdo wariye oo hadda ayaga kamida wuxuu noo ahay goob joogo wararka laga qaato oo jidka warshadaha iyo aagaas wixii ka dhaca hadii aan la kuro noo soo sheego ila aan ka dib ogaanay inuu yahay hadii aan la kuro xiban ayaga kamida oo u shaqeeyay marka kadibna uu noqday ba wariye toos oo warbaahintooda ka shaqeeyay marka waa ay dhacdaa waana joogto weeliba waxa dhaca ayadoo wax dhacayna inta lagu soo waco lagu yiraahdo meeshaas iyo meeshaas wax ka dhaceen lagana yaabo meeshaas hal bunbo in lagu tuuray oo hal qof oo lagu dhuftay iyo wax ku dhinta midna aysan jirin marka ayadoo dhacay mararka qaar in lagu soo wargeliyaa dhacay jirtay waxaa intii aan ku jirnay diyaarinta barnaamijkan holnay codad fara badan oo Xasan Xanafi marxalado kala duwan ugu hanjabayay wariyaal gudanaya waajibaadkooda shaqo waa kan mid ka mid ah codadka hanjabaadda ee laga duubay Xasan Xanafi isagoo wariye u sheegaya inuu dirqi kaga fakaday xilli ay dili rabeen maalinkii muus oo xanuunayna oo dirqi ku fakaday حسن حنفي او كجرا غعانتا نيزا وحانو هلني وقت بدن او ان كولا شيكايسو وحانا حسن انتي ان لا جوغاي وحيابها ايغا فجيخيا كاميدها انو ويديساي سيجار وحانا او قاده قف ايغا دوا ماركاسي بلسي انو اوغادو وخا او كو سمينيو وحونا شيتي حسن حبت سيجار بنسلا اسغو قيق بدن كدينيا افكا يسانكا kooxda ugus ee kisal shabaab hor joogayaashooda waxay ku nool yihiin nolol cabsi iyo argagax leh waxayna cabsida ugu badan ka qabaan sirdoonka Soomaaliya ee Niza waa kan Xasan Xanafi oo sharaxaya cabsida iyo walwalka ay Niza ku hayso hor joogayaashii Maleeshiyaadka kooxda ugus dhexdooda xogta rasmiga ah ee aan hayaa waxa ay tahay waxaan ku raadaa ishe maanta nabsuuda ama haydana isla sirdoonka inuu suuqa qaranka culayska ay ku hayso al-shabaab culays la soo koobi karo ma aha meeshaan aan ku jiraan ka dareemiyay culayska lagu hayo al-shabaab waxaan ku arkay rag xilibaana soo dilay halkaan aan ku arkay oo la soo qabtay rag maxaan ku raadaa dad soo dilay ama gudoomi waaxid soo dilay ama dad dowlad kamid soo dilay halkaan aan ku arkay rag miinooyin ku qaabilsan jira al-shabaab oo iga soo horreeyay halkaan aan ku ugu imidanay soo ay dariiq maanta shabaab nisa waxa ay ku hayso culays ugu weyn ma jiro sidaasi la mid a warbaahinta qaranka waxay iyana ku noqotay utun kooxdaasi ugus waana tan keentay in loo ciqaabo horjoogihii codkiisa laga maqlo warbaahinta qaranka oo inta badan raadisa codadka horjoogayaashii Maleeshiyaadka kooxda ugus Xasan Xanafi oo ka mid ah horjoogayaal ka tirsanaa kooxda ugus oo tiro ka dhowr jeer ay codadka qabatay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaya xaaladdaasu dareenka ay ka dhex abuurtay kooxda ugus iyo isaga la fahantiisa dhibaatooyinkii ka soo wajahay
والله نحن وما دنا قف الشباب إن عدوا لدو أي أربعين تدك قبته نحن وما دنا روح أو كنا حين عدقي سماع روح أو كنا حي وعليس لصاري واي عدقة أو لو لا يا قبتي عود بدن أنا أي قبته أو هاي سصاحب تنما يسي جود ضد بدن سوا عين عود بدن أي قبتين وحصوصا هاي عليس كالشباب أن كلا كل مية وح أنت كويا لي معه زيادة كلا كل مية هير قدرنا أنا وجو الجود سوا ويرى هذا إنه صامر حفيز كيسة ويرى هاي ما هذا شغلة دهس شغلة دهس أول ما شرقون ولا يش وينيو حسن حنفي أنتي عن لجوري وحنكو أركي إسبدل لنا عموقال كيسة كويمت مركي جدا بيسي وقت جوها صحفي كشقيا مجال هذا المقدشو وحن حسن هذا كم وقنا يي لا وعيه أكواس أو سيدا الرومايسي هاي كسو غاري دقال دورة أو كدعي مقالة مقديشو وحن ساقال لفهان تيسا ويديا حسن لا وعيه أغو بلارين اي وجيكيسا كم وقلا وقتك او غاري اي سيدا او دعي لا وعيه او غاري انسان قياسي سنتكي لابدكونا كوي طبنكا مركي عيدان البروندي اي دمعيين ان ديني لقلان كوي قليد جلسيات كالاقاقي بروندي فراها بادن maxaan ku raadaa ishaal uu leeynay ayaan maxaan ku raadaa ishaal in uu gaaray hubi inuu ahaayeen aan rajaynaya oo aan aaminsanahay hubiyahaasana ugu dhacay koox yar oo dacaayadu sameeyay al shabaab waxay ku naqdiyaan wareysiyada aan qaado inay yihiin kuwa lagu qasbo dadka aan wareysanayo oo loo geeyso jirdil iyo wixii lamid ah waxaan hadaba hor dhigay xasan xanafi in lagu qasbo wareysigan uu siinayo iyo inay jirto jirdil loo geeyso si uu sheegto waxaan jirin halka qol number 4 leeyahay room 4 leeyahay ka deganahay waa la soo baxay waxa is dhaafsanay inay jirin marka laga reebo in qorshuhu uu yahay sida tan ha iyo may toonana maxaan ku raadaa ii sheeg ma dhihin waxa umba soo irum may toona Soomaan oran soo jirdil wax la ilaalay ma geysan mana la geysan doosan dhaneerto waxaan u sheegaya meeshu saad u moodin ma ahanay si u taala ila arko يونس وعمقه حفقرشا وي كوحدة على الشباب ويا قانان وانا شخصي بدلي حسن حنفي مركو وكوفة شلمة ورياشا يونس ورياشا ما قون كور ديلكي سعيد تهليل لكن مركي لدلي سعيد اي ورياشا ساسكا قادين حسن اي كوحدة يونس وحل سارتينو لما عامله ورباهنتا هدبا يونس واكوما sirdoonka Soomaaliya ayaa intii aan ku jiray diyaarinta barnaamijkan igu caawiyay sawirka Yoonis oo aan hore loo hayn waxaana markiiba aan tusay sawirkaasi Xasan Xanafi oo aan weydiyay inuu yaqaan iyo in kale wuxuuna Xasan Xanafi ku jawaabay ha Yoonis safiicana u qala Yoonis waxa weeyaan hadda anigu noola ii dhintay mu kala garanayo laakiin markii war dambeeyday galgaduud uu joogay Eelboor uu joogay dabadeedoo Galhareer uu joogay qoriyoolayo mar yimid aan isku aragnay intaanan bixin ka hor waxaan ku raadaa isha soo sii socda galgaduud Yunis hadda waxa weeyaan masuulka meesha aan joogo shalay xiriirka al shabaab iyo urbaahinta u dhaxeeya ama maxalla aadaan international aadaan ama kooda aadaan waxaan ku raadaa isha masuulkooda weeyaan asoo naaibka ama ku xigeenka maktabka eelaamka amirkooda يونس markii uu la wareegay xafiiska warbaahinta Al-Shabaab waxa uu bilaabay isna in Sidi Xasan uu wariyaha handado waxaana kamid ah wariyashi uu hanjabay Allah u naxariisto Liibaan Cali Nuur oo markaas ka shaqeynayay idaacadda maxalliga Simba laakiin markii dambe cabsi uu ka qabo Yunus ugu soo biiray warbaahinta qaranka waxaana Yunus iyo Liibaan dhaxmaray sheekadan halo ha Yunus niyo noo sheeg arintan waxaan rabnaa inaan wax ka sheegno ana waxa ii sheegnaa daawnaa ya dadan oo ku kaxsanay taa maxaa dhacay aan ku idii ha xal markaa wareysanaysay maxaa la ii sheeg qeylo ha afrika ku handilay ma aniga ha waxa uu handida afrika iska qusay idaacad la magacaad la macnaa ii sheeg la xeel wax loo sheegay oo xisb islaam sheegeen ii jibuun waxa uu qusay niyo Yunis oo anaga dhan si karno ay taa saaxabo wallahi bidaat adni wallahi ma si karku arkaa adna dad ku ku sheegay dadaysa afrika oo maasi ah dheeridiisa adey cadawgiisa maqlaan geedaha ka baxaan ninka codkiisa adey maqlaan geedaha ay ka baxaan waa dambadan aad buu maasi ah
دولدة صوماليا وحاي دول سارتي مدحي سهر جوغا يونس الدون دان أصدون كون أو دولار إدي كانت معلومات كو آدن أصدي لوسو قبان لها أرجوغاس يونس ووحي كدن بيحة سحانا في إساغو مسؤول كاها دلالك وريال أي قدن بيسي الله أنحرسي مرحومة هندية حاج محمد ودبيا قدي سندكي تغي أي قرح غاريجي دا أغو حرين أكوح دا أغوس كواس dadkii fuliyay ay ku jiraan gacanta nisa hase yeeshe maskaxda ka dambaysa wariye la dilo wixii ka dambayay markii Xasan Xanafi oo shaqadaasi ka wareegay waxa kooxda ugu xilsaarna Yunis oo hadda ay dawladda Soomaaliya abaalmarin lacageed oo $30,000 gaaraysa ku bixinayso soo qabashadiisa waqtigaas ka dambeeyay liban xalay nuru wuxuu ku soo biiray SNTV oo ka noqday madaxa wararka iyadoona aakhirkii Al-Shabaab ay ku dileen maqaayada hooyooyinka Xasan Xanafi Haaji waxa uu muddo kamid ahaa kooxda Al-Shabaab waxaan weydiyay maalinta intuu kamid ahaa kooxdaasi inuu ku fakaray inuu isqarxiyeeyeen kale hadda ka hormay hadda ka dibna may Xasan Shalay uu ku qanacsanaa kamid ahaanshiisa kooxda Al-Shabaab isagoo aan la qasbin ayuuna muddo u qabanayay hawlo kala duwan kooxdaasi laakiin maanta wuxuu ku doodayaa inuu ka qoomamaynayo noloshiisa Al-Shabaab markii aan xusuusto noloshii aan ku raadaa isheeg Al-Shabaab runtii wax la soo koobi karo ma aan sida aan noqonay waa isbedelaya magacaas kaliya aan xusuusta xataa isku bedelaya qanaacad guudna actually mise dab ah ma jirto in wax xaqiiqiyan ah oo xaqi oo qanaacad ah oo aan ku qabto ma jirto aan ku raadaa isheeg Al-Shabaab runtii wax la soo koobi karo ma aan sida aan noqonay waa isbedelaya magacaas kaliya aan xusuusta xataa isku bedelaya qanaacad guudna actually mise dab ah ma jirto in wax xaqiiqiyan ah oo xaqi oo qanaacad ah oo aan ku qabto ma jirto Xasan Xanafi oo ay sirdoonka Soomaaliya nisa ka soo qabteen xadka Soomaaliya kiya ay wadaagaan xilli uu doonayay inuu gudaha kiya galo ayaa warar soo baxay waxa ay sheegayaan inuu waqtigaasi doonayay inuu u socdo ala qaar ka mid ah wadamada Yurub ama Amerika Yurub ayaana u sii socday laajdigeedina u socday dad ayaa dhahay visa waxaan haynaa Mexico oo Yurub oo Mareykanka ah dad waxay dhahayeen visa waxaan haynaa Ukraine oo Yurub saas loogu galayo Germany iyo Poland iyo wadamada xuduudaha la leh saas loo galay dad basii un baaragtida u dhiibeyna kana uu qaasatan waxa rabay Jarmalka inaan aado ama Ingiriiska inaan aado labadaas mid baa ii qorsheysnayd Xasan Xanafi oo 32 jira waxa uu hadda ku jira gacanta nisa wuxuuna jeclaan lahaa in la cafiyo aan loo maxkamadeyn dambiyadii uu geysay waxaan codsan lahaa dowladda Soomaaliya waxaan ku raadaa isheeg gacanteeda hadda ku jira shala waxaan ka aaminsanahay si aaminsanahay ila aaminsanahayna waa u sheegay waxaan ku raadaa isheeg bal hadii la fiirinayo halka buugan xariista in lay fiiri insha Allah laakiin wariyashu saaxiibadood dilay iyo helada dadkii uu dilay ayaa ku adkeysanaya in ay arkaan Xasan Xanafi oo la horkeenay cadaalad wallahi waxa ay ila tahay Xasan waxa uu dadkan iyo dalkan u geystay isagoo qof ah wax aad u weyn weeyaan dhibaato aad u weyn weeyaan waxa la helayaa maanta wax ku dhow 100 caruur oo Xasan khiyaanooyinkii dambiyada uu mareegay uu agoontooday waxa qabriga ugu jira dad ka qiimo badnaa isaga oo soo dameeyay ku dhow oo noocyo kala duwan ahaa waxa uu sabab u noqday in wadankan ay ka qaxaan dad ka badan 100 qof oo saxafiyiin anigu marka aragtideeda qof ahaaneed waxay tahay Xasan wuxuu mudan yahay waxa cadaaladdu ay qabto inuu maro oo cadaaladda la marsiiyo waxaan si caada markaan ugu ogaa inuu ka dambeeyay dil kala naxariistay Abiy Saciid Al Ahmed sanadii 2009kii bishii labaad afarteeda oo aan 4 ay ku baygnayd saacaduna ahayd 7 iyo barka doornimo marka hadda waqtigan waqti uu cafis dalab badan ma aan anigu waxaan qaba oo saxafiyinta Soomaaliyeed ay qabaan in sharciga la marsiiyo oo lagu xukumo dil toogashada si ay ugu waan qaataan kuwa kale dhagar qabayaasha wallahi kulli Xasan Xanafi aniga waxaan codsan lahaa wixii uu xaq u leeyahay oo maaragtay
المحكمة دي كحكمته أو دمبيو قلقه إن لقيت جاسيو كل أنا يتعس إلى تعصبته وحتى حسن دمبيو أني رين وصو قلقي قفل من دمبيو قلقي إنه ما ركت غابت يدوه الواح مش كجرا وانسله وحنا عطسنا يا أو أنا إم بعنا عطسنا يا هدي الله كرون يا هاي إن لما ريو أبال كيسة أو دمبيو قلقي أو عقابتي سمره sababtoo ah waa dilaa laayay dad badan marka waliba waxaan ku tali lahay inaan hal mar la dilin ee la dilo hadii alla ku roon yahay maalmo badan in la dilo ayaan ku tali lahay marka sharciga in la hor keeno waxaan qabaa in cadaaladda la mariyo hadii wax ku cadaadaan ninkaas wasiirka wasaaradda warfaafinta maxamed cabdi xayir maareeye ayaa ku dhawaaqay in dawladda Soomaaliya ay u diyaarinayso Xasan Xanafi inay horgeyso cadaaladda si loogu ciqaabo dunuubtii uu geystay Xasan Xanafi waxa la horgeynayaa cadaaladda dilalka badan ee uu geystay wuxuu ka tirsan yahay ururada nabadiidka ayuu ka tirsan yahay Al Shabaab iyo Al Qaacidu ka tirsan yahay qofkii aan isii soo dhiibin isaga oo aan dambi gacanta kula jirin oo lagu qabto qaabka Xasan Xanafi oo kale isaga oo ku dhex jira dambiyadii oo intaas oo qof dilayna sharciga dawladda uga yaala waa in la horgeeyo sharciga oo ciqaabta uu mudan yahay la marsiyo marka isaga iyo kuwa kale gacan ku dhiglayaasha ka dambeeyay ficilkii ugu dambeeyay hadda liida ka dhacay ee aad arkaysay sida loogu xasuuqay dadka shacabka caruurta maatada qoysaska dad aroosa wuxuu ka tirsan yahay Xasan Xanafi maragta ee urur argagixisa oo aan naxariis lahayn oo dadka Soomaaliyeed diintooda iyo sharafkooda iyo dhiigooda banaystay marka waxa la marsiin doonaa ciqaabta uu mudan yahay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in ciidamada qarabka sida Soomaaliya ay waqti kasta heegan ugu jiraan ilaalinta amniga guud ee qaranka waxaan kormeer guud ku soo marnay magaalada Xamar dhamaanteed meel walba aan soo tagnayna waxaa heegan ka ahaa ciidamada qalabka sida waxaan soo aragnay shacabkii oo diyaar u ah inay dowladda la shaqeeyaan amnigana ay wax ka sugaan heegankaas ayaan lagu jirayaa ciidamada amnigu waa inay hawshooda qabtaan oo ay la dagaalamaan cid walba oo qalalaaso ama wixii criminality activities ama falal dambiyeed cidii wado inay la dagaalamaan waxaa kaleeto aan rabnaa in shacab iyo ciidamada amniga ay si fiican u wada shaqeeyaan dhinaca kale waxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA markii ugu horeysay soo saartay awaamir ku aadan la xiriirida iyo macaamilka maleeshiyaadka kooxda UGUS ee kisaal shabaab war ka soo baxay NISA waxaa lagu sheegay in muwaadinkii lagu helo inuu telefoon kula xiriiray qof ka tirsan kooxda UGUS inay tahay dambi loo ciqaabayo sidoo kale waxaa iyaduna dambi ah in lacag loo qabto ama loo kala gudbiyo kooxda UGUS waxaa sidoo kale iyaduna dambi qaran ah in macaamil dhinac ganacsi ah lala yeesho cid ka tirsan kooxda UGUS ee kisaal shabaab inkastoo dadkeenu dulmiga uu ka sameeyo dooxatadu xasuuqaan haddana waxa uu sii dareen duulkan habaaranay saxaafadda ma daayaan warbaahintuna ma daayaan dable aan la garan baa saaka wariye dilay oo duugtiisa joognaa dadaalka iyo hawshana ka ma daali doonee dadweynuhu ogsoonow shacabkuna ma daayaan waa yaaba yaa dilay maxaa wariye loo dilay ma la helay kuwii dilay hay-adaha duniduna u dulqaadan mayn iyo cambaarayn ma daayaan guud ahaan barnaamijkeenii dilaaga wariyaha oo uu ii farsameeyey kaamiradana ii hayay saaxiibka Moho Caraaye waa naga intaa tan iyo intaan barnaamij midkan la mid ah ku kulmayno nabaad diin iyo nolol kulanta oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu